safiirka dowladda soomaaliya u fadhiya dalka jabuuti salaad cali jeelle oo maalmihii lasugu dhaafay ku sugnaa dalka maraykanka ayaa soo gaaray kolombos ohio safiirka ayaa kulan la qaatay qaybaha kala gedisan ee jaaliyadda isagoo oo kala hadlayay arrimaha la xiriira isbeddelka dalka iyo doorka qurbajoogta habeennimadii caawana waxaa casho sharaf iyo kulan ballaaran jaaliyaddu ay u samaysay safiirka waxaana kasoo qaybgalay qaybaha bulshada xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay waxaa soo abaabulay hay-adda sabag oo ah hay-ad ay aas-aaseen dhallinyaro soomaaliyeed oo ugu talagalay in bulshada ay ugu adeegaan salaad cali jeelle oo khudbad dheer ka jeediyey xafladan cashada ayaa dadka soomaaliyeed uga warbixiyey marxaladii dalka uu soo maray iyo haatan halka uu taagan yahay isagoo ku bogaadiyay qurbajoogta maalgashigooda iyo ka qayb qaadashada siyaasadda gudaha soomaaliya ee xilligan iyo weliba inay si laba jibaaraan si loo helo soomaali ka badqabta dhibaatooyinka colaadaha gaajada abaaraha iyo weliba amni caluusha kala gedisan ee dalkeena saameysay waxa uuna ka codsaday in laga qayb qaato gurmashada abaaraha ee xilligan iyo weliba ka qayb qaadashada sidii waddanka nabad mar kaleeto loogu soo dabaali lahaa waxaa ka hadlay dhankooda aqoon-yahanna iyo siyaasiyiin kala gedisan waxayna xafladdani ahayd mid si weyn dadka soomaaliyeed ay u xiiseynayeen hadalka salaad cali jeelle oo mararka qaarkood uu soo dhex gelinayay kaftan iyo weliba qosol dadka intooda badan aad ay salaad cali jeelle uga sugayeen xafladdiina waxay u dhacday sida tan aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaantiin sida quruxda badan oo xafladdan uga soo qayb gasheen xafladdan haddii aan mataqaanaa idinla socodsiiyo waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa safiirka soomaaliya u fadhiya dalka walaalaha aan nahay ee jamhuuriyadda jabuuti ambassador salaad cali jeelle salaad cali jeelle safiir ahaan ka sokow siyaasi hore guddoomiye xisbi siyaasadeed wasiir hore nin shaqo badan dalkan ka soo qabtay farxad ayay noo tahay in magaalada Columbus Ohio aanu ku soo dhoweyno ambaasadore aniga oo ku hadlaya magaca organizationka soo abaabulay xafladan quruxda badan ee saabag iyo dhammaan magaca jaaliyadda Columbus Ohio ee Soomaaliyeed waxaan ku leeyahay ku soo dhowow magaalada Columbus magaalada Columbus waa magaalo u taagan midnimada iyo mataqaanaa arrimaha Soomaaliya halkan ma jirto mas-uul Soomaaliyeed oon lagu soo dhoweynin waxaa magaaladan lagu soo dhoweeyay madaxweyne Sheekh Shariif madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxaa asagoo musharax in badan lagu soo dhoweeyay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka adigana ku soo dhowow intaa kadib waxaanu nahay dad islaam ah waxaanu furannaa xafladanada sida caadada ah waxaan rabaa inaan u yeero kelmad wacdi iyo baraarujin ah dhinaca qowlka eebe sheekh cabdisalaan warsame si uu noogu furo xaflada sheekh cabdisalaan warsame soo dhowow ikhwata alacza ilaahi subxaanahu watacaala ayaan ugu horeyn u mahadcelinaynaa nagu manaystay nicamta faraha badan ee ay ugu horeyso nicmatul islaami wal iimaan waxaan leenahay kun iyo kow jeer alxamdulilaahi rabbil caalamiin maxaa yeelay nicmo addoonka la siiyo oo ka sarreysa iimaanka iyo islaamnimada ma jirto aqoon iyo xikmad iyo fiicnaanteennaana kuma aanan helin ilaahay subxaanahu watacaala ayaa noogu tafadulay uma waxaan u mahadcelinayaa dadweynaha sharafka badan ee madashan isugu yimid hadday ahaan lahaayeen intii abaabulkii ay sukaanka lahayd iyo hadday ahaan lahaayeen inta ka soo qayb gashay ee waqtigoodii u soo huray waxaan si gooni ugu mahadcelinayaa ambaasadorkeena safiirka Soomaaliya ee dalka Jabuuti laakiin marti noogu ah dalkan Maraykanka gaar ahaan Columbus Salaad Cali Jeelle hadaan kelimada intaa uga tago waxaan doonayaa
أنا جا وقت جا كل حساب تام يو إن اللبا نقطة ضد كوب كوبان مد بوحكاي راهو نقطة ضد كوبات وحويان الوصية بتقوى الله ضد مسلمها النهاي ميل بينو يسقون مد وحان نصارا إن نسكو برارو جنو عبسي إلهي سبحانه وتعالى أوليبو أندغن جلنو إلهي سبحانه وتعالى وحول ليه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته مركل يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا أيضا فرب ضنب إلهي سبحانه وتعالى تقوض إيا الله كعبسك وقهض الله إلهي كبغ في كل أموركم أرميه نوردا وحات كل ارتان وتقدرتان الله كعبسي يا دور سنان ان وعلي لي عيدا وحكو جرتي ولا تموتن الا وانتم مسلمون الهي كبق عبسي سدبتا ابين كون مسلم هين هادمنا اذا قفكم مرك موت كو ايمان يا حالدا او كسغن يحي ان بو او ايمان قفكينا ما اوغو ارينكا ما قفكا مامولي كرو ان دادال بالو بهن يا مرك الا الدادالو ادوق اسمه مامولي كرتيد لكن مر والبابا ان الدداشيد الله سبحانه وتعالى وحو ليهي وتوبوا الى الله جميعا ايها المؤمنون الهي النقضه الهي كعبصدا مر والبابا الله سبحانه وتعالى عبسيس دائما بني ادم بالليهي هدي لا تران ترودو او سمبيرها ايمادنا سبحانه نو شيغي صلى الله وسلم عليه وحو يري واتبع السيئه الحسنه تمحها هدي وح كا دعان استغفار وناك الله باري توبت كان راعي ويبابين إساء إن الحسنات يذهبنا السيئات سيدوك لصوبنا عليه الصلاة والسلام حديث سوغان وصحابة أجل ذا معاذ بن جبل يا بذر الغفاري أي كوريين باوحوها اتق الله حيث ما كنت إلهي كبق حيث ما كنت في أي زمان أنت فيه وفي أي مكان كنت فيه ملك ستود جوكت وقت كستو جوكتو كليغا هاو جميع الله جوك دباتي بروبليم هاكو هايستو برواقيا نباد هايستو سك كستو تهيب إلهي كبغ سبحانه وتعالى الله كبغ أمبا وحكو تريه وما سنتهين وحان ربا إن حفلت دينا إنان مركان ويارو عبد الرساق الشيخ علي ومدحوينها برنامج كان أورسياسدات كسو أبابلي Somali American political action sabab waxaan rabaa inaan cabsaa ku soo dhaweeyo furitaanka xafladda waa maasinteen assalamu alaykum marka koobaad ilaahi ba mahadis kale caawa halkaan isku ka keenay marka labaad waxaan idin kaga cudur daareyna dib u dhaca xaga waqtiga ku yimaaday marka saddexaad waxaan jeclaan lahaa aniga oo ku hadlaya magaca sabab oo ah organization u taagan in sidii dadka Soomaaliyeed ay qayb uga noqon lahaayeen siyaasada dalkani ee gaar ahaan gobolkani Ohio iyo gobolada kale ee dalka Mareykanka inaan gacmo furan ku soo dhaweyno ee safiirkayaga Soomaaliya u jooga dalka Djibouti Ambassador Salaad Ali Jelle Ambassador kusoo dhawow magaalada Columbus ee gobolka Ohio marka labaadna sidii aanu horeba ugu wada hadlaynay waxa muuqata caawa sidii aanu filaynay iyo si ka wanaagsan waan ogeyn mar waliba inay dhacayso in hool buuxin kara inuu san jirin dadka Soomaaliyeed ee danaynaya Ambassador Salaad Ali Jelle inta marka laga tago aad baan idin kaga mahadcelinaynaa waqtigeena qaaliga waxaan si gaar ah waliba jeclaan lahaa inaan ugu mahadceliyo dhalinyaradii gabdhaha iyo wiilasha lahaa ee hawshan iyada ka soo qayb qaatay xafladan quruxda badan caawa noo dhigay ayagana aad baan uga mahadcelinaynaa waqtigooda iyo xooggooda iyo aqligooda ay ku bixiyeen sidii hawshan ay u noqon lahayd mid miro dhasha inta marka laga gudbo ma jecelo waqti dheer inaan sii qaato waayo already haddartan baa xoogaa dib u dhacnay waxaan jeclaan lahaa oo kaliya in dadka halkan inoogu casuumaan noo fadhiya hadallada leh inay fadlan waqtiga ilaaliyaan
inuu ku xisaabtamaan inaan already xagga waqtiga dibadda jiro. Sidoo kale tan hadda intaanu fadhino insha Allah in qofkii awoodaba oo cashada maadaama ay buffet tahay uu soo qaato si anaga hawshanada iyo cashada labadabaan isugu wadno. Aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinaynaa waqtigeena mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay mar labaad Ambassador Salaad Cali Jeele ku soo dhawow Columbus, Ohio. Waa magaalo dadka Soomaaliyeed ee ku nool ay dowladnimada jecel yihiin, waxayna ka muuqataa caawa halkani. Waxaana filayaa insha Allah Jabuuti iyo Soomaaliya iyo meelaha kale aad tagi doonto markaad ku laabato inaad ka turjumi doonto sida dadka Soomaaliyeed ee magaaladani ku nool ay u yihiin dowlad ku nool iyo dowlad jecel intaba. Aad baa u mahadsantiin. Asalaamu calaykum. Alaykum salaam. Aad iyo aad maasata Cabdisaaq gudoomiyaha Saabeg. Haddana waxaan rabaa inaan gudagalo dhinaca marti sharafta kale ee noo joogta. Waxaan u yeerayaa gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Columbus, Ohio, Xasan Cumar Xasan Dheere. Xasan dhow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta ma dheeri oo Saal Cali Jeele markaan caawa arkay anigu waxaan nin yar oo gaaban baan noqday. Waxa weeyaan dheerarku waa markii aad la joogto qolo gaagaaban oo saaxiibadaha laga markii la isu yimaado waxaan noqonaysaa mid yar oo gaaban. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa Ilaahay isu keenkeenay. Waxaan aaminsanahay inay tahay arrin Ilaahay inaan halka isugu nimaadno caaway oo aan soo dhaweyno Salaad Cali Jeele. Waxaan una mahadnaqayaa marka ugu horeysa runtii oo aan dhihi karaa dad dhalinyaraha Soomaaliyeed oo iyagu casumay Saaba, kuna casumay Columbus, isna xilqaamay iyagoo u arkay inuu ka mid yahay dadka qiimaha leh adduunka oo dhan. Waynu ognahay marka xaflad la qabanayo ama shir la qabanayo dad baa la casumaa oo isbiikarisa dadkaas oo loo arko inay yihiin dad qiimo leh. Sidaa daraaddeed Cali, dhalinyaradii casuntay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidii nin iga horreeya sheegay, ma ahan markii ugu horreysay oo wafdi noo yimaada Columbus aanu soo dhaweyno, laakiin caawa waxaa nala joogaa Salaad Cali Jeele. Anigu Salaad Cali Jeele ambassador, Salaad Cali Jeele markii ugu horreysay waxay ahayd hadal aan bartay oo uu ka jeediyay asagoo u tartamaya madaxweynenimo, oo asagoo la yiri lacag baa la bixinayaa, nin walbaaba lacag buu bixinayaa 40,000 iyo 50,000. Cali wuxuu yiri war codka hadlaysiiyo, lacagtu waa qaadasho, codkuna waa bixin buu yiri. Asagoo markaas muujinayay inuu laaluushka iyo musuqmaasuqa ay wax aad u xun yihiin oo loo baahan yahay in maaragtay Soomaalinimada ay tahay in la doorto qofkii qiimo leh. Intaa markaan dhaafo ambassador ku soo dhawow Columbus, dadka Soomaaliyeed oo halkan fadhiya waxay aad u yimaadaan inay adiga ku soo dhaweeyaan. Waxaynu ku faraxsan yihiin inay ku dhagaystaan. Annaguna diyaar waxaanu nahay runtii inaannu ka qayb qaadano soo dhaweyntaada. Waadna ku mahadsan tahay. Maanta markii aan nin baa intay soo tagsigareey wuxuu igu yiri, ma Salaad Cali Jeele aad soo dhaweynaysaan? Markaasaan waxaan ku yiri, maxaa Salaad Cali Jeele, maxaa jira? Wuxuu yiri laba arrimood buu igu yiri raalliga oo ninkan saddex minut buu i qabtay, laakiin bal aniga saddex qalala igu daraya, waa codsanaya. Marka waxaan ku yiri, warniyow maxaa ninkaanu qabaada? Wuxuu yiri iska daa. Waxaan ku yiri, warniyow iska dayn maaye, ummadda Soomaaliyeed siday ugu haysay hebel iyo meesha soo istaagan, hebel iyo meesha soo istaagan baa indhihii ka dhaceen. Dadkuna wuxuu u baahan yahay inuu wada heshiiyo, dadkuna wuxuu u baahan yahay inuu horay u socdo. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii taageersanaa nabad iyo nolol baan ka mid ahaa. Haddana waxaan ahay dadka taageersan dowladda Xasan Sheekh, dadka taageersan baan ka mid ahaa oo Soomaalinimada taageersan. Cali wuxuu ahaa ambassador buu ahaa dowladdii hore, haddana waa ambassador weeye, shaqadiisii buuna hayaa. Macnaheedu ma ahan in cadaawad ay tahay haddii qof xukun haya ama xukun ka tago inuu qofku cadow yahay, ma ahan. Qof kale oo imaanaya inuu cadow yahay ma ahan. Dalka waa la wada leeyahay, maalin walbana nin baa imaanaya. Sidaa daraaddeed dadka Soomaalida inaysan isku colaadin oo aysan u qaadin waa inaan aqoon u yeelanaa. Waddankan Trump baa madaxweyne ka ahaa, haddana Joe Biden baa ka ah. Kulligeen waddankan daacad baynu u nahay. Keeni khalad galana boliis baa joojinaya. Inaan marka aamino inaynu nidaamka adduunku sidoo dhaqmo kalena aanu waddankeenna u rajayno, oo hoggaanka meesha hadba jooga lala shaqeeyo ilaa asagu uu keensado khalad uu ku yimaado. Laakiin aynaan u eeginin ama qabiil ama dan aanu leenahay. Dad waxaa jira xukun raadsada, xukun jecel. Hadday waayaan caytama dhaqanka Soomaalida, waagii horeeto wasiir ninkii waayaaba jabaaduu geli jiray, xabashadu aadi jiray.
مركا وقت الحاضر وحنو عرقنا إنا يتهي محل هذا تصنعوا البحي وأنه قالنا ورقف كانوا ما أنتوا حكم كايا برينا حكم كلا قبنا سيد رادد إن متقن السود ويجي هدي اللي يراده وعن كلو بعنا إنا نشينا نبعنا وسمار ده يشيسه أنت أنا هدينا سويدينه إن بدنا إنا قمي الوالد كان وحلقة يا وين اللي دلي إنا يدنتين إن سيبل ورك لو باباي ولكن مدقال بان ودا إنا مايا وعنو بعنا سيد تكير نون نستد الكين يد تكير نون نسان نبض بينه وبعنا نبض بينه وبعنا سيد رادد وحنك قط سنايا إنا نسيني سميع أو ولا التنا أو قبل نما أنو سود وينه سلال على تشيل أو أمبارستور كسومالي أنا وأحبي وأنكواين أنا والله كلمه وأنسود ويجي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن ربع كان وغيره عبد القير صوفي عبد القير وحرية أرمها بالشدة مجال هذا كلام بصهاي عبد القير سدو وحد أركيسان odayaashi iyo qoonyahanadi iyo ganacsadii ganacsadayaashi inaan loo kala harin waana miisaanka ustaad ambassador jalle uu ku leeyahay umada Soomaaliyeed meel kasto ay joogaanba marka waxaan ku bilaabayaa waxaan dhadhaqaaqna uu socday waxaan arkayaa caashadii baa la doonayaa bal inaad iga daba tirahadaan erayadan soo socda oo aan niraahano jale jale soo dhawow jale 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 yadoo ku soo dhawow waxaan dhageystay fiirsaday muqaal oo warmurtiyad ka joodinayo ambassadorka oo dad badan ay qoslayaan markii hore waxaan mooday inay lahajada asalka ah oo originalka ay xogaa yar maad ku jirto laakiin markii aan dhuuxay waxaan garwaaqsaday in ambassador Salaad Cali Jeelle uu hadalkiisu yahay hadal murti iyo maxaa la yiraahdaa run u saaxiib ah dadkana murtida iyo xigmadu way jecel yihiin Salaad Cali Jeelle doesn't part on top of the issues he doesn't bat korka masalaxo he doesn't even binge ma yaraq qanjurufta he bokes on the eye runta ayu ishakrida an ninaan saaxiibnahay oo wasiirka hadda dawladdan hadda xukuumadda hadda jirto oo wada garanaysan oo xirsi leeyahay hadda ayaa hal ku dhagcaana wuxuu leeyahay oo yiraahdo ereyga guntada salaad wuxuu yahay nin ereygiisa la gunti karo waana sababta dadka ay ugu qoslaan inta badan dabcan de lahajadan farshaxanka ku jira ee Greater Banaadir area lower shabeel ee kama marno xikmadba saaxiibta sida maxaa la lahajadaha Soomaalida qoloyinka reeqooyiga af Soomaaliga jiidjiida iyo maxaa la yiraahdaa afkan xikmadda iyo saaxiibka aad garanaysaan meel erey uno ree jamaacada una safeyn yaa gardahayna aan xigmada oo saaxiibka Soomaalidu jecel yihiin oo waxa ku jirta murti iyo suugaan aad u tiro badan marka waxyaalaha u xiseynayaan taas inay qayb ka tahay waa laga yaabaa laakiin xaqiiqdu waxay tahay qofka hadii erey laga guntaa oo laga duuba aanay jirin dadku attentionkiisa mooda heena waana sababta marqaatiga caawa halkan ka muuqata in la soo buuxiyay munaasabadan markale waxaan ku leenahay jaal soo dhawow hadii aan erey iyo laba aniga waqtiga ilaalinaya aan ambassadorka la wadaagno jaaliyadan Columbus magaalada Columbus kulay walaalihii ku soo dhaway warbixinta waa ku seenay magaalada 14aad ugu weyn wadanka Mareykanka jaaliyada Soomaalidana waa midda labaad ee ugu badan tahay kulay Minnesota soo martay baa lagu yiri dadkan aniga dowlad ku nool oran mayo Cabdi Saaq waan uga duwanahay taas waxaan leenahay waa dowlad dhisayaal dadka dowladda dhisa way iyagu nooleeya kuma noola waana waxaad ka garanaysaan dadkan halkan fadhiya sida ay yihiin waxaan ognahay waxaan u shaqeeyaa sidii igu soo dhaweeyay degmada dhowr sano ka hor waxaan gudoomiyay guddi
ليري وحصوح عشان مجاله ولا ليس أفريقيا مجاله دوجو رئيسي أفريقيا متعنا للنقطة دقمة كولومبوس جودي لوس عري أيام قدومي وح وحلا كريتيريا هلاقي شروطها هلاقي وحكم ذاها ديمقراطية مكجرتها نبض مكجرتها جناسي من الله سماين كرا ليس دير أو شروطها قرنا شروطي أدبي وقت كاتي نجا سوالي هدام بوحنا لكن قاربن بوحنا وحن الرجالية دوجو بلارم بجوكت دقائق أخرية قدام بوسعدة طبعاً كي بسوقلنا بوس الرئيس هل كاسان كوهرني مقالوا إنك سوهرني وحياة فري تاون محل إلى هذا لاغوس أبوجاي أكرا مقالوا إنك قدرت مقالوا وين أفريقيا ديمقراطية دا يد جناشها يو عدالة دا يو أرمى حقوق الإنسان كا يو حالي شروطها كقرنا سوابت أنو بوحين ويني واد وذا جرنا إنسان سيدا الأكتهين هذا سواء حنك وحير إلى لسان دقي ستان سيدا الله سعطان هذا اللي قلت تان بندين شيء يا عاو بين آدم كو وناجة حالي رجوش ويا أبا بدن تاي سما قف كو هدو وناجة سن يهاي ورقالة هاي ستو متعلم يهاي ودكتور يهاي وحالك سائل ما ذر بانه ودلي إنك ما دحوينا نقضاض نقول بقرا ولا نقول يا سما هدي يتوج يهاي كورما والله عرية هدو بابا يهاي والله مش شيء كنا يو sabab marka aan arrinkaas wax uga bedelno safiirka iyo madaxda Soomaaliyeed madaxweynaha uu yimid hadal wanaagsan oo qiimo badan nagu joodiyay oo dhiranaan iyo geesinimo u saaxiib ah waxaan guntanaa marka safiirkan uu naga guntaa waxa weey oo naga qaada in aan u baahanahay dadka Soomaaliyeed inayna Soomaalinimadi ka caagin Yuruban tagay bil ka hor oo Soomaalidu Eritrean iyo Oromo iyo waxay sheegtaan niman kale aan far Eritrean baa waxa maxay Soomaalinimadu baa ka carareen waayo Soomaalida hadaan waan yar caabaysana waana la hagaajin karaa waan ognahay waxa naga halaabay in si qadiyad iyo dhiraal iyo kalsooni leh aan u dhaqano islaanimada aan ka dhabeyno waxyaalaha dhaawaca ah ee baa keenayna aan waan dhay karnaa inagoo aan faahfaahin baana si duuduub ah u guntan karnaa waan ognahay waxaan u baahanahay oo sharafteena iyo qadiyadeena iyo islaanimadeena aan mudanahay waxaan ku soo koobayaa aragan waxaan arkay madax badan oo hadlaysa oo nin walba markuu hadlo sida Cali Jeele oo qumaatiga uu hadlo isoo gariidanahay markii laba kalmadood yiraahdo run ahaantii bay ku soo celin aragan run ahaantii ma hadama been baan noo sheegi lahayd way arinku moqt araga hal ku dhagbay ka noqoto in si qumaati aan runta isugu sheegno oo run ahaantidan aan runta ahayn inta aan joojino aan sidii ragii hore madaxda ahaa ee Siyaad Barre uu kamid ahaa ee ma maqla jirteen beeraha hal fasho oo kana hal ku dhagiyo dhiirigelin leh hal abuur leh wax qabsi leh isku tiirsanaan leh macnaheedu xayinnimo ah ayay dadku ku dhaqmi jireen wax ma qabsan karnaa iyo waa gaari doonaa iyo ma lahayn waxay lahaayeen waxaan dib miya jira masiiba socota Soomaa waan qaban karnaa hadaan qabanayna baa oran jiray waad garanaysaa markii badii ay soo fataahday ciidi la celin waayay iska wax qabsaa lagu joojiyay geedaha lagu waxay soo adduunka kama dhicin markaas kale waa la sabciyaa waxa marka inaad guntaan aragaas aad gurdaan oo madaxda loo sheego oo nimanka diblomaasiyiinta wasaaradda arrimaha dibadda kulli faaqan ay ummada ka dhaadhciyaan war waxaan miya jira dibkan waa qabanayna hadaan qabanayna ku dhaqaaqayna in aad aragaas qaadaan safiirku uu naga qaado mar kale naga daba dhaha mudane jeele ambassador jeele soo dhawo aad u maasay Cabdiqeyr sidoo kale waxaan ku soconaynaa mar sharafteena waxaan la joogay dad Kennedyda oo doorashada gobolka Ohio u tartamaya waxaan rabnaa ayaga laftigooda inaan time siino hadda waxaan rabaa inaan u waco gabar Kennedy ah oo liyaada Michelle Michelle Ronalds I would like to call now Michelle to the podium Michelle welcome and I will give a 3 minute to explain her platform thank you Salam. Welcome to Columbus, Ambassador Salad. And thank you to the Somali American Political Action Committee. My name is Michelle Reynolds, and I am running for Ohio Senate District 3. And I am here in Franklin County,
So anyone of you who lives in Westerville, New Albany, Gahanna, Reynoldsburg, Blacklick, Canal Winchester, Groveport, Grove City, Prairie Township, Plain Township, Pleasant Township, I am going to be on your ballot for Senate District 3. And the election is November the 8th. So I just wanted to share with you my experience. I worked at the governor's office for Governor DeWine, and currently I am a faith leader. And my mission is to make sure that we are upholding our family values. My mission is for families first. Right here on the election, this election is a big culture war. Right now we have issues in our school system where they're indoctrinating our kids about being, whether they can determine whether they're a boy or a girl. And I don't agree with that. I agree that our, I believe that parents should have the choice to take their kids to schools that educate them and not indoctrinate them. Those social and sexual issues should be taught at home and not in our schools. So I'm coming to make sure that our schools are a safe place for our kids. Also, I want to advocate for religious time instruction. It is important to me that we are able to express our faith. And even at school, our kids should be able to pray during school hours, as long as it is extracurricular time. And so that is a bill called Religious Time Instruction, and I will uphold that. Also, I know with my Somali friends that is it important to you that Eid is able to be acknowledged and celebrated by your children and to be able to be a holiday so that they do not have to miss school for Eid. And so I will be working on that. That is my commitment to you. The rest I'm going to have Muhammad translate for me, but I just want to ask for your vote on November the 8th, and thank you for inviting me here tonight. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Caawa inta waxaan u soo istaagay in aan taageero buuxda siino gabadhan Michelle Ronald Saldahayo. Gabadha waxyaalaha aan ku taageereyna waxaa ka mid ah sida dowla socotiin Maanasoora waa laga soo qaxay, carruurtii waa lagala soo cararay, siyaarul carruurtii waa lagala soo cararay, Ohio ayaa la wada keensaday maadaama inta carruurteena iskuulaadka laga barin waxyaalaha oo galmada iyo waxyaalahaas carruurteena intii la baranayay doonaysaa insha Allah. Marka biilka ay taageersan tahay waxaa ka mid ah in carruurteena la barin waxyaalaha anshaxumada ah oo carruurta waxaa la cunuga lix jirka ayaa la doonayaa in la baro wuxuu yahay gabar inuu yahay inuu wiil yahay. Marka insha Allah aniga aabba ayaan ahay, meeshaan dadka wada fadhiyo waa wada waarid, awow ha noqdo, ayeeye ha noqoto, abti ha noqdo, aabba ha noqdo, eedda ha noqdo. Marka insha Allah codkiina aan ugu hiilina carruurteena sidii aan yacni carruurteena nooga bari lahayn waxyaalahan galmada ah. Cunugeyga shan jirka ah ayaan weydiiyey, aabo hooyo ma nin baa may oo dhah, aabba ma naag baa dhah may, adiga ma gabar baa tahay may, cunugii wuu ogyahay wuxuu yahay, laakiin waxay rabaan carruurteena iskuulaadka in ay confused ka dhigaan, ay u sheegaan in uu gender kale uu jiro. Marka insha Allah aan taageerno gabadhan Michelle, aan taageerno. Saad maqlayseen Eid ayay doonaysaa in laga dhigo public holiday, in laga dhigo ayay doonaysaa. Marka insha Allah magaceeda waxaa la dhahaa Michelle Ronalds. Ku soo celiya magaceeda bal. Ku soo celiya ma maqlo? Mahadsanidiin insha Allah, November ha la taageero. Thank you. Aad iyo aad umahadsan yahay Michelle. Waxay u tartamaysaa District 3 State Senate marka loo codeeyo. Sidoo kale waxaan ku soconaynaa marti sharafteena. Waxaan ka cuddaaraynaa qof kasta daqiiqadaha loogu talagalay laba daqiiqo dhaafa. Timeka aad buu noo celinayaa, marka mikrofoonka inaan iska daba qabsano waa laga fiican yahay. Waxaan rabaa hadda inaan u yeero guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna Nabadoon iyo odayaasha magaalada Columbus, Xasan Jilco. Xasan soo dhawow. Waxaan codsanayaa qof kasta 3 minute inuusan ka basan. Anigu maadla aqaan haddii aan la saban, aad loo saban. Marka sacabkan ku hadla haddii la saban waa arabiska jooji doona. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin waman tabacahum biixsaan ilaa yowmiddiin. Dhammaanteen marka hore aan idhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
intaa kadib daqiiqadaha ma loo goynaya marka hadalkasa loo walaa wixii walaaqiseen waa hagaag dhammaanteen waxaan caawa isugu nimid inaan soo dhaweyno ambassador Salaad Cali Jeelle horta maalin dhigooda la wareysanayay xageed ku dhaataa la yidhi shabeelada dhexe markii hore u dhashay wuxuu ku dhashay banaadir maxaa yeelay banaadir aad iyo baal bay ku ekeed waagi hore buu dhashay isagu marka reer banaadir buu ahaa kadib baa shabeelada dhexe laga dhigay reer banaadir buu ahaa anigu marka waxaan soo joogay waqti badan ilaa aamigay waa i barakeeyey nin la soo shaqeeyey baan camal ka soo shaqeeyey muddo dheer ilaa Jamaal Jabiye inankii soo taagnaa baan ilaa waqti ugu dambeeyey 39 maayar oo camal baan wada garanayaa taariikhdooda intii aan la soo shaqeeyey intii kaleba caawa marka ma rabaa halkaa inaan idi aado taariikhdaa dheer inaan galaba rabo waqti kuma saamaxayo laakiin waxaan rabaa soo dhoweynta aan Salaad Cali Jeelle soo dhoweynayno inay wax badan uga duwan tahay dad badan aan soo dhoweyn jirnay dadku waa siyaasiyiin xilal bay wada hayaan laakiin qofka miisaankiisa qalbigiisa Salaad Cali Jeelle waa Soomaali clean heartiya oo runta abaara kana hadla waa qof dalka iyo dadka wax ugu yaala waa qof minnimada iyo soomaalinimada wax ugu yaala waa qof caqiidada iyo diinta iyo islaamnimada wax ugu yaala qofka wax ugu yaala marka islaamnimada wax ugu yaala minnimada wax ugu yaala soomaalinimada wax ugu yaala dalka iyo dadka wax ugu yaala waa inuu qofka soomaalinimada rabo qiimo gaar ah u lahaado marka waa inaan accept gareynaa marka soo dhoweynta Salaad Cali Jeelle aan caawa Columbus ku soo dhoweynayno kulligeen gabdho iyo wiilal odayaal salaadiin baa fadhida ugaasiyaa fadhiya garaadaa fadhiya booraa fadhiya cid waliba waa fadhidaa ganacsada baa fadhida gabdhihii baa jooga aqoonyahan cid naga maqnaa waxaan u soo dhoweynaynaa si wada jira oo aan ku soo dhoweynayno inaanu raalli ka nahay falsafadda Salaad uu aaminsan yahay oo aaminnimada Soomaaliyeed qarannimada Soomaaliyeed islaamnimada Soomaaliyeed sharafka Soomaaliyeed Salaad nin qariya maa wuxuu aaminsan yahay waxa uu ku hadlana waa waxa ka runta saasaan ku soo dhoweynaynaa waana ku amaanaynaa waana mahadsantihiin aad iyo aad u mahadsan tahay gudoomiye Xasan Jilcow sidoo kale inaad sa cabsiisaan 3 minutkiisii buu ku oof jaray aad iyo aad u mahadsan yahay waxaan rabaa weli waxaan ku soconaynaa dhinaca khudbadaha waa ogahay in la daalay laakiin entertainment-igii heesii iyo dhaantadiiba waa gelinaa markii la casheeyay kadib insha Allah waxaan rabaa haddana inaan u yeero meeqan nin baa hadashay waxaan rabaa inaan u yeero markaan ma gaari karno laakiin xoogaa waa iska rideynaa fararka faaya camal waxaan u yeerayaa aqoonyahanad gabadha aqoonyahanada oo ka mid ah gabdhaha ugu actifsan ee magaalada Columbus wax badan sidoo kale qabatay waa aqoonyahanad Farxiyo Shire Farxiyo soo dhawow ma gabdhaha bismillaahir rahmaan rahiim hello assalaamu calaykum good evening ambassador Salaad Cali Jeelle senator Cabdirsaaq Xareed jaaliyada diblomaasiyiinta kale aqoonyahanada jaaliyada Soomaaliyeed ee reer Columbus assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaamahan boodiyamka Columbus waa ka maqnaa waxaan u malaynayaa 2 sano mikrofoonka Columbus kama dhex qaadan ambassador Salaad oo soo dhoweynaya sidii dadkii iga horeeyay oo hadlay magaalada Columbus Ohio waxay aad ugu tilmaaman tahay jaaliyada Soomaalinimada jecel oo qarannimada jecel oo madaxda qaranka si aan
discrimination ahayn u soo dhaweeya oo kulligood jecel oo qof kasta oo soomaalinimadu macno ugu fadhida garanaya jaaliyad aad iyo aad u dulqaad badan. Aniga kuma fogaanayo, waxaan u malaynayaa iyadoo kaalinta la qaybinayay waxaa la dhahay gabdhaha qaarna loo yeeray, laakiin kaalintaas hadde ma qaybsamaysa miiskanba waa nalaga qadiyey gadaal ugu shan dambaysaan fadhinay. Intaas kaftanka markaan ka boodo, Ambassador Salaad, waxaan u malaynayaa inaad ka mid tahay sidaan mar walba wareysiyadaada iyo interviewyaashaada ee xiisaha badan oo qosolka badan aad ku dhex dirtid oo dadkuna ay kugu jeclaadaan, markaas wax iska soo qalalan ma sheegtid oo maaragtay aan macno ku dhisnayno. Waxaan u malaynayaa dadka inta badan way iska dhex arkaan hadalladaada iyo maaragtay boontiyada aad samaysid. Waxaan u malaynayaa Soomaalida qurba joogta ah inaadna wax badan iska arkin inta badan aad dalkii joogtay, adigoo waa soo martay kaalino kale oo wasiir baad soo noqotay oo haddeer ambasador baad tahay, siyaasi muuqdo oo waxbar tilmaameedyaad ahayd, laakiin Soomaalida qurba joogta ah waxaan u malaynayaa inaad haddeer soo bilowday inaad maaragtay u timaado reer Minnesota, inaad u tagtay annaga inaan Columbus halkaa noogu timid. Waxaan kaaga sheegayaa Soomaalida qurba joogta ah oo weliba khaasatan kuwa Columbus Ohio joogo, waa Soomaali halkii qof oo Soomaali ah oo hal maalin wanaag tilmaama, waa Soomaali meel ku qorata. Soomaali waa dirirtay, waa kala tagtay, qarankeenni waa dumay, waan isu jabhadaynay, dagaal ahli ahaan isku qaadnay, guul darro badan ayaan ka dhaxalnay. Soomaali inay isu soo noqoto oo la isu yimaado oo la iscafiyo oo khaladyadii Soomaali soo kala dhexmaray uu qof walba waayo aragnimadeeda qaato, waxaan u malaynaa dadka tilmaanta u ahaad ku jirtaa. Haddaan fiiriyo taariikh nololeedkaagii, waxyaalaha adiga aad qaar sheegtay, kabayaasha la gasto dhan waa soo gashatay sida aan ahayo, kabaha siyaasadda iyo kabaha jabhadda iyo kulli waad soo gashatay. Waxaan u malaynayaa inaad meel fiican keentay, aad aad u soo waday qofka waaye aragnimadaas soo mara, hadduu sidaadoo kale jaaniskeeda helo inuu qaranka u shaqeeyo waa qofka ugu wanaagsan. Marka waxaan aad iyo aad kugu amaanaya oo kugu bogaadinaya sida aad u hadasho ood u qalbi furan tahay, maaragtay oo wixii lagugu jeclaanayay wixii lagugu nacayaba aad runta u sheegto. Soomaalidu sideedaba taariikhda iyo geesinimada iyo halganka si kala duwan bay u taqaanaa. Wax qof halgan u ah qof guuldarre u yihiin, wax qof guuldarro u ah halgan u yihiin, qof geesi u ah wuxuu u yahay qof xun qofka kale. Marka adigu intaas oo dhan baad ka kooban tahay, geesigeygii baa tahay, maxaa la yiraahdaa nin mararka qaar wax laga tabanayaa tahay, kabahoo dhan waa gashataa. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaa caawa Columbus oo hayo noogu timaado, inkastoon xamar ku kulanay mar oo anani adiga sheekaysanay oo aan aad iyo aad u jeclaa hadalladii anagoo gabdho badan aad noo sheegtay. Haddeer waxaan ku leeyahay soo dhawow magaca gabdhaha ku soo dhawow, magaca jaaliyadda reer Columbus oo hayo ku soo dhawow, hawshaas wad. Hadda waxaa tahay danjire dalkiisii u maqan, dalkaaga iyo dantaada u maqnow. Soomaaliya Salaad Cali Jeella iskale, Soomaalidu waa isku mid, waxay mareen waa ka heshiiyaan. Salaad Cali Jeelle, wixii aad qaladayna waad ka toobadkeen, wixii aad ku saxan tahayna ku wad. Wabillaahi tawfiiq. U yeero qofka ku xiga oo gaasiga ku xigo ugaas fanax barre ugaas ugaas soo dhawo. bismillaahi raxmaani raxiim. Dadka meesha isugu yimid oo sharaf kaleh
oo xafladdan qiimaha badan oo quruxda badan ka soo qayb galay. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka qof walba masabka iyo meeqaanka iyo magaca uu ku fadhiyaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib aniga oo ku hadlaayo magaca odayaasha dhaqanka jaaliyadda Columbus Ohio iyo kaygaba, waxaan idinka codsanayaa inaad ila soo dhaweysaan nin qiimo iyo qaayo kule qaranka Soomaaliya dhexdiisa iyo shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba, kana mid ah wakiilada dowladaha adduunka u fadhiya qaranka Soomaaliya, Salaad Cali Jeelle. Waa mahadsantihiin intii soo abaabushay xafladdan quruxda badan iyo intii ka soo qayb gashay waqtigooda u soo horeyba. Waa mahadsantihiin sidaan oo kale oo lagu sii wado weeyo Soomaalinimadu. Qof walba haddii la xurmeeyo oo la sharfo, asaguna dadku sharfayaa. Laakiin Salaad Cali Jeelle wax dheeri uhuu leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku og tahay. Ninkuna wuxuu shaqaysta waa helaa hadday xumaan yihiin hadday wanaag yihiinba. Wanaag badan oo miidiyaha ummadda Soomaaliyeed u mariyay baa loo hayaa dal iyo dibadba. Mar labaad waxaan leeyahay soo dhawow ambaasador Salaad Cali Jeelle. Intaas kadib Columbus Ohio waxay nasiib u heshay oo gobollada Mareykanka dhan ayna nasiib u helin inuu booqasho ku yimaado mas-uul qaali ku ah qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan inuu booqasho ku yimaado caawa. Waana nasiib nasiibyada ka mid ah. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadinaynaa, asagana booqashadiisa mahad baan uga celinaynaa. Waxaan kaloo mahad u celinhayaa dadka sharafka iyo qiimaha uu leeyahay iyagoo garanhayo soo camiray xafladdan quruxda badan, waqtigoodii u soo horay danahay lahaayeen uga soo tagay, iyo kuwa abaabulay oo maskax iyo maal iyo muruqba geliyay xafladdan in laysugu yimaado, oo ka kooban qaybaha bulshada Columbus, hadday odayaal leeyihiin, hadday dhalinyaro leeyihiin, hadday aqoonyahan leeyihiin, hadday rag leeyihiin iyo hadday haween leeyihiin, haddii ay maaragtay ganacsato leeyihiin, looma kala harin. Waxaan mahad intaasoo dhan khusaysoo jimlo iyo duuduuba uga celinaynaa sida ay u sharfeen wakiilka Soomaaliya u fadhiya Jabuuti oo ka mid ah wakiilada adduunka noo fadhiya Salaad Cali Jeelle. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddaad oday tahay dadkana wax loo maqooradahayo waqtigana la gaabiyo, dadka kale laguma dayda ee adu odaynimadaada lagu soo gaabiyaa. Wiilasha hadda inay wax ii hareer iyo in kale ma aqaan. 1 minute baa hadda yaa lagugu daray baa la yidhi waa kaa dhammaatay. Waxaan leenahay ambaasador Salaad Cali Jeelle, ambaasatorada kale nasiib baa dheer tahay. Waxaa laga yaabaa rag ambaasatoro oo gobollo kale oo adduunka ku yaala ama dalal tagay oo aan xiisahan iyo jacaylkan iyo kalsoonidaana loo soo dhaweyn inay jiraan, adiguna sabab baad ku leedahay in sidaa lagu soo dhaweeyo. Mar saddexaad soo dhawow ambaasador Salaad Cali Jeelle, waana mahadsantihiin inta ka soo qayb gashay, inta ka qayb qaadatayba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu mahadsan yahay ugaas fanax sida noogu soo gaabiyey. Sidoo kale kelmad yar baan rabaa inaan saxo. Ugaasnimada rag iga leh baa Columbus joogo, ree ugaas xirsi baa joogo, maxamed ugaas xirsi baa joogo, anigu oday dhaqameed baan ahay. Waxaana weeye waxa aad tahay in la sheego sharafka iyo ragannimada ku jirto,
anuu nabadoonnada Soomaaliyeed oo Columbus ohaaya ka mid ah haddana gudoomiyaha odayaasha aanahay sidaa loola socdo. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan rabaa waqtiga oo aad noo ceyrinayay inaan khudbadaha iska hormarino. Waxaan rabaa inaan u yeero nin ganacsada ah oo ka mid ah ganacsada reer Columbus, Cabdiweli Sheekhdoon. Cabdiweli, soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa dadka nacasuumay, dhallinyarada nacasuuntay aad bay u mahadsan yihiin. Meeshaan anugu uma imaan inaan hadlo, laakiin waa laysoo kiciyey. Waxaana halkan lagu casuumay ambasador Salaad Cali Jeelle, waa ambasadorka dhowo fadhiya Jabuuti oo ah dowlad aan walaalanahay. Waxaa aad iyo aad buan u mahadsan yahay inuu noogu yimid magaaladayadii Columbus, Ohio. Waqtigu waa gaaban yahay, uma baahna inaan muddo sii tiriyo, dad badan baa hadlay. Marka ambasador, welcome. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Aad iyo aad, maadaama hal daqiiqo yar kusoo koobay, haloo sacbiyo. Weli waxaa ku soconaynaa dhinaca khudbadaha. Waa ogahay in xoogaa aad boorin dareentay, laakiin insha allah waxaan rabaa inaan u yeero nin saddex taytal uu leeyahay. Mar waa dhallinyaro, ma imaanka kool, mar waa imaan, mar waa dhallinyaro, marna waa ganacsada. Waxaan rabaa inaan u yeero Cabdulaahi Cumar Jeego. bismillah alxamdulilah wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Qof walba maqaamka iyo masabka iyo magaca ku fadhiya ayaa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan ma jiri, waqtiga waa iska kooban yahay. Caawa waa iska maxabeysannahay. Waxaan soo dhoweynaynaa safiirkeena Salaad Cali Jeelle. Mudana Salaad, soo dhawaaw Columbus, Ohio ku soo dhawaaw. Soomaali ku jecel, wada dhan ku soo dhawaaw ayaan ku leeyahay. Dabcan Salaad Cali Jeelle markaa maqasho, waxaa kugu soo dhacay waxyaaba fara badan oo ay ka mid yihiin nin runta sheega, cadaaladda ka hadla, wuxuu qabana aan la ganban. Marka maasha allah, Soomaali waa waxay kugu jeceshahay meelo badan oo tegey. Soomaali cid aan soo dhoweyn ma laha. Hadda caawa meesha aan joogno laguma kala maqno. Jamaahiirti waa joogtaa, UBD waa joogtaa, xisbiyo badanaa joogo ayay ka mid tahay daljir oo ka mid yahay daljir ansaxe himilo qaran. Marka Soomaaliya oo dhammaa soo wada dhaweysa Salaad, waa nin dadku ay jecel yihiin, Soomaalinimadana ay ku weyn tahay. Fursadan waxaan rabaa wax yar inaa uga faa'iidaysto, waqtiga waa iska kooban yahay. Walaalayaal, Soomaali marka aan nahay, Soomaalidu dad waliba waxay ku midoobaan, wax ay ku midoobaan ayaa jirto, oo ay tahay qarinimadooda, dadnimadooda, dhan walba ay tahay. Waxaan rabaa inaan isxasuusino waddankeenni, hadda dowladda hadda jirto waxay ku jiraan, dowladda hadda jirto waxay ku jirtaa dagaal nimankii argagixisada lagu qaaday, dadkii qabaa'ilada deganaa ay ku qaadeen. Waa inaan ku sabood garaynaa dowladda. Xisbiga aad ku jirto, xisbiga aad ku jirto, haddii oosan maanta madaxweynaha berri buu noqon doonaa. Marka dhanka kalena abaarana waa jiraan walaalayaal, abaaraha aan ka qayb qaadanno, si qoto dheer aan uga qayb qaadanno. Weliba waxaa codsalahay gudoomiyaha iyo akhyaarta iyo culamaaudiinka inay sharar kale ay qabtaan oo abaaraha looga hadlo oo aan saboot garayno. Dabcan hooyayaal iyo aabayaal aan nahay, meeshaanaa joognaa, wanaag fara badan iyo hanti aan ku haysana Ilaahay na siiyey. Waxaa muhiim ah hooyada banaanka fadhido, hooyada banaanka fadhido ee qaajoonaysa, qoraxda ku dhacayso, ee qolooyinkii nabadiidka ahayna ee maalin walba dilayaan, waxa ay haystana ay ka qaadanayaan. Marka waxaan rajaynayaa insha allahu inaan arrinkaas aan ka qayb galno. Waqtigu waa iska kooban yahay. Soomaali heshiis ah, dunida heshiis laah. Taas ayaa noo badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad u mahadsan yahay iimaanka ganacsadaha Jeego. Waxaan boosinaynaa dhinaca khudbadaha. Khudbadaheena ayaa ku soconaynaa. Waxaan rabaa hadda inaan u yeero Cornel dhinaca ciidanka weye. Markaan Cornel Cabdiwaaxid Maxamed Xasan. Cornel, soo dhawow. Inta Cornelku imaanayo, sidoo kale waxaa nala joogaa Senator Cabdixareed oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, senator ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale qunsulka K
Kenya oo fadhiya dowladda federaalka Xabiib bin Madxigaal iyo dad kale oo marti sharaf ah. Bismillaahirrahmaaniraxiim. A'uudhu billaahi minash-shaytaan rajiim. Bismillaahirrahmaaniraxiim. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh. Dhammaan marti sharafta isugu timid xafladan sharafta leh oo ay nagu casumeen walaalaha iyo sabag oo ay noo qaban qaabiyeen nasiibna aanu u yeelanay haddaan nahay reer Columbus in caawa ambassador Salaad Cali Jeelle ay noogu keenaan Columbus xaflad qurux badanna ay noo qabtaan. Waa uga mahad celinaynaa dhalinyaradii intaa garatay ee abaabulkan lahayd xafladan. Marka labaad, anigu aqoon dheeraada baan Salaad u leeyahay. Waxaan u maleeyaa dadku markaan idhaahdo aqoon dheeraada waxay eegayaan da'weyn iyo waxay leeyihiin war ninku waana yar yahay, aqoonna waa sheegayaa, see wax u qaldan yihiin. Salaad anigu TFG-di baanu lahayn, way soo xukumay Salaad qaranku hadduu qof ahaan lahaa isaga ahaan lahaa qaranka maanta. Hal gandheer baanu soo wada galay, aanu ka wada bilownay Jowhar, Baydhabo, Muqdisho. Maantay waxaa la maalayo ee la dhaxlay Salaad dadkii udubdhiga u ahaa ee laga dhaxlay buu ka mid yahay. Waxaan u maleeyaa dad badan maalintaas inay aragti kale naga qabeen, laakiinse maanta la mahadiyey dowladnimada, quruxda, wanaagga maanta aynu haysano. Weli isagu halgankiibuu taagan, laakiinse anigu qurba joog baan noqday. Waxaa Ilaahay mahadiyaa Salaad caawa hadduu halkan nala joogo aanu soo dhaweynay. Ma aha Salaad qolo laguma sunti karo, gruub laguma sunti karo, waa nin qaran weyn. Dowlad walba iyo qaran walba sidaasuu u soo taagnaa, waana taagnaanaya, waa loogu imaanayaa, waa looga tegayaa. Hadeerna ambaasador buu ku yahay, wuu fadhiyaa. Nasiib weliba Ilaahay wuxuu u siiyey ciidankiisii admis dalka uu noo fadhiyo inay maantay hawlgal ka wadaan beledweyne inuu qayb ka ahaabaan weliba aaminsanahay anugu. Waxaanu leenahay Salaad soo dhowow, ku soo dhowow Columbus, Soomaalida quruxda badan ee sharafta leh baad soo dhoweysay. Waanu kugu faraxsannahay, aad baanu kugu hanweynaa. Waxaan sugaynana maanta waxaa weeye wax lagaaga bartay, waxaana weeye waa qosolkii lagaaga bartay inaad dadka ka qosolisiisid xisaabtay loogu jirtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad kormeelka brotokoolka waa ilaaliyey labadiisii daqiiqo kama basan. Waa ogahay inaad daasheen, laakiin khudbadaha intay noo dambeyn lahayn waa iska hormarneyna, saas ay la quman. Waxaan rabaa hadda inaan ku socono dhinaca khudbadaheenna. Waxaan wacayaa dhinaca aqoonyahaniinta marka inaad jalaaco waaye, nin aqoonyahana lawyer ah bulshada Soomaaliyeed wax weyn u haya. Waxaan u yeerayaa Dr. Cabdiwaaxid Cabdullaahi, waa siyaasi waana aqoonyahan. Dr. soo dhow doctor. Salaad Cali Jeelle, caawa aad baan ugu mahadinayaa shakhsiyan. Horta Salaad, waxaad kulmisay rag aan xafladaha iskugu imaan jirin oo mucaarad iyo muxaafid isku ahaa shantii sano u dambeysay. Horta taas waa kaaga mahad celinaya. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso Salaad waxa uu taagan yahay waa qarandoon. Nidaamkuu la jirayna qarannimu kula jiray. Aniguna nidaamkii aan muddo mucaaradka la igu tirinayay inaan ahaa, ruuxaygu qarandoon baan ahaa, oo sida safiirku ugu bareeray nin ay isku jifan yihiin intuu ka tagay inuu taageero qarannimo doono. Anigana waxa laygu xaglinayay ee ahayd ilaa waynu isu xagga ognahay magaaladaana taageeradii aan u fidinayay, sidaana u arkayay qaranka in loo dhiso. Horta Salaad, arrimahaas horta waynu wadaagnaa. Waxaana rabaa inaan kuu sheego dadka halkan fadhiya, waan hubaa inay dowladda rabaan, waan hubaa inay tii horena rabeen. Adigana waxa ay kuu soo dhoweynayaan meeshaad ka soo jeeday jecel yihiin. Adna waxaan ogahay inaad jeceshahay meesha ay ka soo jeedaan.
marka bisaylkaas runtii ah in qofku u bareeri karo xayndaabkiisa intuu ka baxo runtii wax guud inuu raaci karo oo markaas macduun ah runtii dowladnimada leh. Messajka aan halkan ka sheegaynaa waxay tahay magaaladan Columbus wax mucaarad dowladda xasan sheekh ku ah inaysan jirin ay rabaan in la dhiso oo runtii ah anigu waan ogaa nimanka halkan fadhiyo waa wada ilmaadeerada iyo wada kasankay weeye xogaal baan sunnah waxaan ogaahay dowladda xasan sheekh inay ka rabaan Jubbaland inuu ka gaaro cadaalad waxay rabaan inuu ka gaaro nabad in Jubbaland lagu soo dabaalo dadka gedo oo wax tabanayna oo runtii ka tabanaya dhulmi badan iyo waa baalkii ba soo dhacay aw aniga farxad gaar ah ii tahay hadii la accept gareeyo anigana in la accept tan gareyn doonaan saas aan u qaadanaya soo dhawaada assalamu alaykum adi aad buu maasayaa Dr. Abdulwaahid sida qiimaha la noogu soo koobay wali dhinaca qodobadaha ayaan ku jirnaa waxaan rabaa inaan u yeero speaker-ka ku xiga waa dhinaca salaadinta markaan waxaan rabaa inaan u yeero Sultan Fiqi Saciid Sultan Sultan soo dhawow waa الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كنت إلهي بكم هاتسان قف والبا مقامك يومنصبك وكجوك أيانك السلام يا هفلتنا قروح ضبطاً daayarta soo abaabushay oo gabdho iyo wiilal bale waan uga mahadcelinayaa ayagoo waliba hankoodi iyo ujeedkoodi ay yihiin bulshooyinka aan ku cusubnahay qaabkan ma aragtay u dhexgali lahayn iyo xilalka aan ku yeelan lahayn mustaqbalka marka runtii waxaan leeyahay taasi waa runtii waad ku mahadsantihiin xafladan ujeedkeedu wax kale ma aha waa soo dhaweyn masuul ambassador Salaad Cali Jeelle oo runtii waxaan u maleynayaa meesha labaad inay tahay Ohio inuu soo maray Minnesota jeeliyadihii la kulmay fariimaha uu uga siday dalka iyo ayagii hanaqaadkoodii iyo horumarkoodii iyo talaabooyinka laga qaaday inay u gudbiyeen waxbu inoo keenay ambassadorka waxna way naga qaadi doonaa anigu ku hadlayaa magaca dhaqanka Soomaaliyeed meel walba ay joogan waxaan rabaa saddexdeeda daqiiqo inaan ku soo koobo Soomaalinimadu halkay ka soo bilaabatay iyo hadda halka ay marayso runtii waxaan dhihi karnaa Ilaahay baa ku mahadsan in kastoo ay gaabis badan ay jiraan in kastoo dhaliilo badan ay jiraan waxaan rabaa inaan tilmaamo masiibooyinka la tilmaamay halkan ee abaaraha Soomaaliya ka dhacay runtii in badanna gurmad waxaan ka sameyn jirnay halkan si dadka ay u gaaraan marka laga reebo hay'adaha iyo dawladda ama dawladaha isteejada markan ku daro kaalimaha ay ku leeyihiin waxaan ku raacsanahay masuulkiiga horeeyay halkan ka xusay arinta inaan talaabo ka qaadno dhibaatooyinka kale isbeddelada cimilooyinka iyo saameynta dalkeena ay ku yeesheen oo aad moodaan boqolaal mise kumanaan tuulooyin inay baabaan runtii dhulkii aad moodo Soomaaliya inay meelo yar yar marka magaalooyinka lagu soo aruuray si dalka iyo deegaanka xoolahi dib loo diyaariyo dadkii xoolo dhaqatada beeralaydi wixii maartay farsamooyinkoodii dib loogu sameeyo basharku waa hormaray taqaddum badan baa la sameeyay anagu wax badan baan dahashaday oo maartay dib noo dhigay waxaan rabaa inaan tilmaamo ilaahay aayadiisi quraanka uu ku leeyahay inna allaha laa yughayyiru maa biqawmin xataa yughayyiru maa bianfusihim ilaahay qoom ma dooriyo jiray naftoodii dooriyaan haddii khalad naga dhacay uu yahayna inaan isu tilmaano oo aan idhaahno tan alla ilaahay ilaah waa naga dhacday aan ka qoomamayno aan ka toobad keenno taas unbaan dhihi lahaa haddii ilaahay raalli ka dhigo waad ku mahadsan tihiin safiirkana waxaan leeyahay safiir soo dhowow haddii ammaantaadii waa la sheegay waxaan rabaa insha allahu tacaala
فانولي فريق هما قدنا وحان ليا انت كلا اردن صومالي من مدد ان شاء الله وحان تلمامينا انا وبقالنا جزاكم الله خير والسلام عليكم ادي هذا ما سنتهي سلطان ادي هذا ما سنتهي وحان ربنا انان تدكو اد بيوفر بدينيهين مركا ونسكسو كوبينا وحان ربا انان ويارو ننجن عصداء عبد حسن مير مير سدو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وهرين وحان سلام يا امباشطور سلام على جله سناتر عبد الرزاق حريت يا دمان مرت شرفت كسو غيب غشاء وحفلدان رنتي يومي استاغن هذا البدن ان بلاغه بدن ما هي وحاس ان كفرسون واي ما دام لا يري وحن قد ما دام لا يري بي قصب يقول نقطين على هذا الكدهو مركا مرتي شرفتا من رباد والي سلام يا دمانتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا إلهي بام هذا اللي حالك نسوك هاي كاني مركا لبادنا دلن يردي سوى باب شيء يا مهدله أدبان الدين سلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلاة على سلام سودو ولا قلب فرنك سودو كولومبوس كسودو وعدت كاغي تسكا كولومبوس وحوي وعدت كا دولد نمد اوتاغن مركز سمد نمد اوتاغن مد نمد عن شال هاي صومال نمد عن شال هاي دولد نمد عن شال هاي ولا بحان كل هاي سودو سودو كولومبوس كسودو ادنى ولما هاتسنت هاي دوات نصود او رطود نوت مد وحوي and that's honor وأنا شرفتي سأد نو شرفتي الله كوش شرفه شرف بان وارقنا إن أد نو تمد وأنا صوب وقتي سنة تركي جن وان سلام يا سنة الحرير سودو ولالو مقالب دوا مقالب ذا دي يمك سنة تربط نو نقطي that's the difference and سأد وقت هاي بس سنة تركي جو سومالي مركات كون نقطي een aniga gabdhaan hadda ku jiro waxaan ka shaqeynaa eelash eelal badan baan qodnay een afar eel baan qodnay een dhibaatooyinka dalka ka jira waad ogtihiin abaaraj ka jira drought waxa qalalay biyihi dadkii abaara ahaaya marka abaaraha ina isu taagtaan Red Columbus went hot sanaya een salaad walaal adiguna marka dalkii ku noqotid ta ina dabaaraha wax ka qabtid waan ka codsanay ninkasta oo madaxa Soomaaliya madaxka inay wax ka qabtaan abaarahaas ee dadkayga u gurmadaan hadii ay eel dhisid noqoto anag gabdhaanu nahay eelal baan dhisnaa afar eel baan hadda ka hirgelinay qof kastaaba wuxuu isiraa isku day uu qaban karaa marka anigu waxaan ku codsanayna taa aad iyo aad ugu dadaashaan walaal waxaan ku leeyahay mar labaad soo dhawow mar saddexaad soo dhawow Columbus waa gurigaagii Columbus waxa weeyaan waa gurigii Soomaaliyeed Soomaali kastoo noo soo niyimaado baan soo dhaweynaa anigu waxaan kugu xasuustaa doorasho mar la gelayay aad tiri lacagtana qaata yaa lacagtana qaata codkana siiya maasha Allah jaaliyadda Columbus Ohio qaybaheeda kala duwan waxaan u mahadcelinayaa gudigii qabanqaabada saab oo waqti kooban xafladan quruxda badan ku qabanqaabiyay runtii waqtiga oo aad u yaraa iyo waxa ay qabteen differenceiga u dhaxeeya waad garan kartaan marka klabkaas ama tiimkaas waa u mahadcelinayaa kulligeenna anu wada mahadcelino hawsha naga dhaxaysay oo ay noo fududeeyeen iyo sida quruxda iyo sharafta badan oo ay noogu agaasimeen maad elin ka bacdi mawduuceenu ama subject-geenu aan ku soconay waxa weeye soo dhaweynta ambaasadorka Soomaaliya u fadhiya waddanka aan saaxiibka nahay ama aan walaalahan nahay ee Djibouti mudane ambaasador Salaad Cali Jeelle runtii Salaad Cali Jeelle maadaama xafladda tan ay ku saabsan tahay soo dhaweyntiisa mawduucu intaas umbu aniga ilayahay in lagu socdo
marka soo dhaweyntii dadkii hore soo dhaweeyay baan la qabaa salaad anigu waa isnaqaan runtii hadda waa markii ugu horreysa aan is aragno laakiin arrimo badan baan waqti badan ka wada hadalnay isagoo xamar ku sugan iyo intuu hadda Jabuuti uu ku sugnaaba runtii arrimahan ka wada hadlaynay waxaa ka garanayay ama aad aan uga xusan karaa inuu yahay nin wadanaya Soomaaliya Soomaalinimada jecel midnimada jecel wuxuu rabana sheegi karaa oo si cadaalada oo daaha furan u hadli karaa intaas baan anigu ku bartay haddana aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo dadka ku soo dhaweynaya jaaliyadda Columbus Ohio intaa ka bacdi soo dhaweynta ambaasatoorka ambaasatoorku inkastoo hadda diblomaasiyad ka shaqeeyo oo ambaasatoor yahay haddana waxaan ka aqaanaa inuu yahay oday dhaqameed nin ku fiican kuna habboon inuu ka qayb qaato dib u heshiisiin waa arrimaha hadda Soomaaliya u dhuutinayso oo ay u baahan tahay dib u heshiisiintu ilaa from district to national reconciliation intaasba salaad capacity-geeda uu leeyahay wuuna ka qayb qaadan karaa marka dhanka hadda foreign-ka uu ka yahay haddana daakhiliga uu ka qayb qaadan karaa marka qaybtaasna salaad doorka uu ka mudan yahay inuu ka qayb qaato baan rajaynaya inta hadda halka uga baxo waqtiga oo kooban anigu ay notes-keyga ka mid ahayd abaaraha iyo xaaladaha hadda Soomaaliya ka socda oo dagaalada ka socda oo lagula dagaalamayo nimankan dhalinyarada ah oo Arsenal dhalinyaradu ula baxday runtii abaaraha waa muhiim inaan ka qayb qaadanaa xaaladda waddanku meel xun bay maraysaa barwaaqada iyo waxaan ku jirna dadkii kuma jiraan anuu istaagno walaalaheen anuu gurmano walaalaheen aan ka qayb qaadanaa arrimaha kala dagaalka dadkan lagula jira afka duuban runtii waa la hubeeyay dad macuusley liiraada la hubeeyay macuusleydaas waa arkaya shalay taata waddanka Mareykanka State Department ayaa arrimaha ka hadlayo dawladda Soomaaliya ku taageerayo waa arrin fiican laakiin waxaan dhihi lahaa nidaamka macuusleyda loo address gareeyay anoo waqti aan ka faa'iideysanaya inay noqoto si integration oo isku dar ah oo beelo kasta oo state walba wada degan dad laga keeno oo dad isku dhaafa dagaalka la galiyo laakiin si individual hadii beel loo siiyo waxaad moodaa inay ka haboon tahay beelaha deegaankaas dad laga soo ururiyay in hubka la wada siiyo oo meel center ah oo kumaan ah laga wada xukumaayagoo dhan marka fariinta senatorka iyo ambassadorkaba inay naga gudbiyaan oo dawladda naga gaarsiiyaan waa jeclaan lahaa mid kale Soomaaliya waxay u baahan tahay heshiis dhab ah heshiis hadii la gaaro midnimada caawo dhan laga sheekeynayay waxaa muhiim ah in la helo heshiis markii heshiis la helaa unity imaanaya oo midnimo imaanaysa midnimo haday timaadana horumar baa imaanaya Soomaalidu waxay tiraahdaa nabad hele baa horumar hela meesha laga yiraahdaa war heraa tala hela meesha laga yiraahdo marka hadalkayga waxaan ku soo gabagabeynayaa ambassador Salaad Cali Jeelle ku soo dhawow Columbus Ohio waxaa jirtay niman iga horeeyay oo qodobada ama dadkii iga horeeyay inay yiraahdeen jaaliyada Columbus waa dawlad jeceshahay waa dhisid jeceshahay dawlad ku nool weeye saddexdaas uma kala haraan hadii ay dhiseen waa inay jeclaadaan hadday jeclaadaan waa inay ku noolaadaan waxaan ku hadalkay ku soo gabagabeynayaa Soomaaliya ha noolaato jaaliyada Soomaaliya Columbus Ohio ha noolaato
عبدالسلام حريد أو عام سنتر كتير سنة عام وكسنة البرلمان في جمهورية الفدرالية الصومالية سنتر عبدالسلام وسنتر لكولومبوس عام جناح صداع سوى كورونا دكتور بشير عاز وقوم بغيبكم لها سنتر سورو بسم الله الرحمن الرحيم صلاة والسلام على رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وحن ما علينا يا دلني ردي سواء على رجلي حفرت عن طريق البدن اللي وصل دوينا يا دنشيرة صلاة على الجالة رنتي وحن هذا وفر حسنا هينا عاو هري ما هذا برشد الرقم بس وشيء فر البدن معروف على كم وقدان دكتور خطر شيرا كان جوقته انجينير سفيو كان هذا الشيء افريج عبد واحد قدامي حسن لما سوى كوبي كرو ما شاء الله انت انا حد ما قعد حسنا وحان كم بحني هاي لقلن رمتي حفلتن وحاي اسكله سفيرك يسو دوينتيسا سفير سلاد علي تشيله وحان حسوستاه مالك وهرسون لكل ما يوحي هيد ستيدي تبانكي جانوري مرعى مدحوينه دولة فدرالك الصومالية محمد عبد الله فرماجو وكمري سعود دير فروم بنتلاند تو قبل الله دحي قال مدن ميل اي انو استاقني انو حمين كوهي اني ماشي اللي راه ذا قرع عيال سباحة دي اسوع اني بلنبر اي انو ميل استاقني عبار وقت اسوها الله xilligaas fikirkii aaminsanaa ayuu ilaamantan aaminsan oo ah in dalka wax u hagaagaan halka dheer buu soo maray waa laga wada warqabaa waa laga soo sheekeyay taariikhdiisa iyo waxa la yiraahdo hawlihii uu dalka u soo qabtay qofkuna wuxuu ku wanaagsan in lagu amaan lana xuso taariikhda meesha uu ka galay kulli dhimashadiisa kadib iyo waqtiga uu shaqada ka retire garoobo waa la xusi doonaa laakiin intuu nool yahay waxa wanaagsan oo sii waa la sheegaa intaas kadib hadal barnaamijka soo istaagan oo xafladda waxa iska leh safiirka waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo mid waa mid laga shirqasiyo arimaha abaaraha ee dalkii ka taagan dalkii laba cadow ayaa isugu darsamay cadow waa cadowgii hore aan u ogeyn oo dalka dhibaatooyinka ku hayay waxa uu soo weheliyay colaada ee abaaraha hadda jira waxa kale oo jira in kacdoon uu ka jiro dalka hadda ay gobollo fara badan oo gobollada hadda dhexaha ugu badnaadeen oo abaabul dagaal ka socdo jubbooyinka iyo jubbaland iyo meelo kale oo dadkan madiidka ay fadhiyaan hawshaas ay bilaaban doonto reer Columbus iyo Soomaalida qurbaha joogta diaspora Soomaalida degan guud ahaan waxa laga rabaa inay taageeraan hawlaha dadaalka oo dawladdu wado dawladdu waa dawlad cusub waqtiga u baahan tahay laakiin annaga intayada systemka hadda ku jirto masuuliyadda dawladda kamida waxa naga go'an in systemka wax lagu daro mooyo inuu dib u laaban si taas loo sameeyana waxaan u baahanahay inaannu helo garab istaag ka yimaada bulshooyinka degan qurbaha ee Soomaaliyeed wax qabad weyn baa leedahay waxaa leedahay waxa la talooyin fara badan aqoon yahanintii ganacsatadii qurbihii bay ku soo aruureen koorkii Soomaalida waxayna la nool kaga baahan yahay marka hadii aanu nahay Soomaalida qurbaha degan inaynu qaybteeda ka qaadano aan mar walba ku xasuusano qof walba haye hadiiskii Nabiga sallallahu alayhi wasallam oo ahaa uu ku yiraahdo saxaabta 3000 oo qori ayaa la rabaa asxaab soo istaagtiira asigaas rasuulullaah sadex ku abaanta nool baa yiri oo baa qaadu ka kaadko hadii qof walba anaga inaga midho oo qaato responsibility gisa wax badan baa qabsoomi kara dalkan uu qabsoomi kara dalkuna wuxuu u baahan yahay in aynu inagu ka fakarno inteeda diaspora ah qurbaha ku nool dad fara badan aanu ka midahay yaa ka tagay qurbe sheerka mas'uuliyad aniga saarana inaan bixiyo diyaar u ah qaar baa iga horeeyay qaar baa naftooda ku waayay qaar baa naga dambeyn doona inta adinka had intina halkaan fadhida iyo inta kale oo maqlaysa programkan waxaa muhiim ah in mar walba la xasuusnaado
dalku waxa uu sugaya ma ahan inta gudaha joogtee contributionkiina waa laydinka rabaa idinka. Qodobka kale aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye dadka aan u baahannahay inaan recruit gareyno waa dadka aqoonta leh, ganacsatada leh. Dalku employment ma lahan, private sector ma jiro. Waxaad la yaabaysaan marka aad ogaato dalka gudihiisa number of studentska ka soo baxa jaamacadaha dalka ka dhisan ama neighboring countrieska, ama ha noqoto Uganda, ama Kenya ha noqoto, ama Jubbaland ha noqoto, ama Ethiopia ha noqote, oo dalka ku soo laabta iyo sida ay shaqo la'aantu uga jirto dalka uga baxsan tahay. Wasaarad aan lahayn dhowr boqol oo qof attachment, soo aan wax inaba hawlba kata dhaqaalaha ayna soo gelin ma jirto. Si marka loo helo private sector, dadka diasporaha qurbaha jooga oo fikirka wanaagsan hayo dalka ku samayn kala maalgelinta, waxaa laga ka codsanaynaa inay sheerkooda la yimaadaan dalka ay investment ku sameeyaan. Dadka aqoonta leh oo aqoontooda dalku ka faa'iidaysan karo laftigood waa loo baahan yahay, waayo waxaan u baahanahay inaan wax kordhino, wax sii zaaidino, inaan dib u laabano ma rabno. Waxaan ooga baxayaa arrinta guud ee abaaraha hadda dalka ka jira. Arrintaas meel walba aan joogno waana isxasuusinaa, isku baraarujinaa. Baahi badan baa jirta, dadku way la'aanayaan. Qof walba annaga nagamidana markuu ka soo tago faamiliga isagu uu leeyahay ama masuuliyad ka saaran tahay, waxaa muhiim ah in uu yiraahdo hay-ada qaaliyaha jira lacaga aruurinaya, qof walba inuu wuxuu ku contribute garan karo, ku contribute garayo ayaa muhiim ah. Waxaan rabaa inaan uga baxo Ambassador Salaad Cali Jeedo soo dhawow, anuu reer Columbus baan ahay. Marka qayb intaana ka mid ahay, marka waxaan jeclahay inaan kugu soo dhaweeyo reer Columbus qayb ka ahay. Istaaga, inaad istaagtaan baan rabaa, soo dhaweysaan. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. مركبه الرئيسة وحان آد إي آد السلام يا خير كولومبوس أوهايو waa isteydaa la yiriye meeshaan dowlad goboleed lagama sheegaalay. Marka waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi runtii walaalkay sanatarka, haddee dowladda horta marka la joogo waa isaga hadda ma taqaanaa si toosa uga wakiila, maxaa yeelay waa sharci dejintii aqalki sarowna haddana siiya. Marka aad iyo aad u mahadsan yahay marka inuu igu soo dhaweeyo. Marka waxaa waaye waa hadli kartaa, waana fasaxan tahay. awood ayuu isii siiyey dhiirigelin, maxaa yeelay markuu qofku dublamaasi yahay hadalka badan looma ogolo. Laakiin mar haddii asigu igu soo dhaweeyo marka waa dhiirana. Marka madaxda sharafta lahoo kala duwan oo isugu jira rag iyo haween, xilalka aad haysiin iyo qiimaha aad leedihiin lama soo koobi karee kulligiin. Cid kastaba darajada ay ku fadhido ayaan
aan mataqaanaa mar labaad idinku salaama idinkoo aad u sharafsan waxaana idin leeyahay mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. waxaa aad iyo aad uga mahadnaqaynaa raggii dhallinyaradii akhyaartii waxgaradkii xafladdan sharafta badan oo aad iyo aad u qiimo badan si oo deg deg ah oo emergency ah inta u soo abaabulay raggan iyo gabdhahan sharafta badan oo halkan fadhiya halkan isugu keenay si ay ii soo dhaweeyaan aad iyo aadaan uga mahadnaqayaa maxaa yeele wax la soo koobi kara maaha. hadde halkan runtii ujeeddada aan aniga u imiday safarkaygu wuxuu yahay dadkan qiimaha badan oo aan dhegta iska maqli jirnay oon isshinsa jirnay inaan soo barto waayo horta waxaanu koobaad barashadaasina waxay keenaysaa waxaan ka rabaa oo aan ka helayaa waayo aragnimo iyo moral sabood ayaan dalka kula naqa doonaa maxaa yeelay hadda dadkan waxaa la yidhi meeshan waxaa waayaa la yidhi Ameerika markay doorasho ka jirto meeha cidday raacda ay guuleysteen marka gobolka guusha la yidhi marka guushaas inaan la naqdaan rabaa marka aad iyo aad ay muhiimad gaara u leedahay waana ku mahadsan tihiin sida walaaltinimada leh oo dadnimada leh oo aad ii xurmayseen xurmo aanan lahaynna aad idinku mataqaanaa aad isiiseen maxaa yeelay haddii aan waqti badan inaan idin siiyey aheeda laakiin si emergency-a in intaanoo oo waxgarada oo mumathaliina oo dadkii mataqaanaa ugu sharafta badnay oo dow waayo aragnimada iyo aqoonta ximbaarsanay inay cid kasta oo ka mida ay halkan ku soo xaadirto iyagoo soomaaliyeysan oo midaysan oo sharfan runtii wax la ilaabi doono maahan aad iyo aadaana uga mahad celaa mar labaad iyo mar saddexaad. walaalaheen sharafta badan haddii aan marka dib u raacno Soomaaliya warbixinaad iga rabtiin ma ogta warbixintana hadda adduunku waa hal gool waayo waa aragteen oo hal gobol waaye wax idinku seegan male laakiin shalaad ka timide xaa soo kordha waaye Soomaaliya horta taariikhdeeda haddaan dib yara u raacno waa tii aan annaga dimuqraadiyadda ugu horreyna Afrika oo madaxweynihii ugu horreeyey oo madaxweyne kale ku wareejiyey iyadoo Afrika markaas aynan taasoo kale aynan haysan oon waddamo badanna macallin u ahaynayood ogtihiin sharafta iyo karaamada aan caalamka ku lahayn. kadib marka madaxweynihii labaad markaan iska dilnay ay horta naga hadlawd sideedana dowladnimo systemku haddow hal mar cagaha ou cagihiisa ku istaago waxa waaye isagaa cid kasta ka adag laakiin muhiimaddu waa in la adkaysiiyo. markii meeshaas ay ka wareerta hadda xilliyadana waa ogtihiino Afrika waxay soo martay marxalada kala duwan xilligaas uu naga dhimaayana allaha u naxariiste ciidamada ayaa inqilaab samayn jiray oo dowladaha Afrikaan la socon waqtigaas sida ka dhigay marka dowladdii militariga ay qabsatay na hadda waa ogtihiin awoodda iyo meesha aan gaarnay inaan annagu caawi jirnay dowlada Afrikaana
oo maanta iyagu meel fiican maraayo inaan anagu macallimiinu ahayn oon anagu barbaari jirnay oo anagu aan iyaga tababar noo soo doona jireen oon anagu mataqaanaa u ahayn hormood Afrika. Inteenaan aad arkaysiin ragga yaryar ma ogiye niman guul wada siyaad qaaday naguma jiri. Marka guul wada siyaad aabihii garashada markaan dhihayne uga waa mideysnayne waxa saas awooddaas keenaya midnimo qaranay aheede iyo dadka oo isku duuban. Taasna waxay ka socotaa diinteenna sharafta leh ayaa tilmaamaysa in la midoobo. Sheekh ayaa hore u sheegay, laakiin haddii aan annaga hadda aan idinkaga warramo, marka Soomaaliya maxaa yaal hadda, xaa yaal haddii la yiraa, maxaa ka jira? Saddex arrimaa ka jirta, inaan isla ogaanaa la rabaa saddexdaas, annagayna maaray naga rabaa. Mid waa qabiil, midna waxaa waaye diin, midna wadaniyad waaye. Saddexdaas ideolojiyadaa mihi ka jirta, wadanigaana u liita hadda. Wadaniyadda u awood yar hadda, qabiilka iyo diinta ayaa waxay yihiin waxa dadka lagu layhaayo oo dagaalku ka jiri. Markaan fiirino diin aan ka bilaabaynaa, ileen waa midka ku samaysan ideolojiyada oo isagu mataqaanaa iimaanka la xiriira oo macnawiga oon dadku oonan dareemi karin. Qabiilka si fiicanaa loo fahmaa, maxay reer hebelaan ah, reer hebelaan ah, reer hebelaan ah. Markaad dhahdo litacaarafuudi isla markay furdig soo dhehe. Laakiin diinka marka la joogo, dadku islana ma yaqaano nin walbana kitaab gaar ahoo wataa, aan isu dhiganne isla fiirinina kaa yeeli ma. Kiisaaj aw inta shaqfasha ku wataa, kaagiyaad wadataa, warmiyahow waxaad wada kanaa ka saxan haddaa tiraahdo ma kaa yeelaayo. Qur-aanna waa layskala tegey, nin walba asaa wax qorta. Haddii qur-aanka lagu dhaqmaayo waa la kala heri lahay, ilaa asiga waxna lagu dari ma karo, waxna lagama dhimi karo. Laakiin carabtaana inta la aado aan nin walba asigoo wixiisa gudguduudkiisa wato ku imaaha. Marka iyamaan aniga marka midowgii maxkamadaha amba ICU ayaan marka wada xaajood kula galnay meesha la yiraahdo annagoo dowladdii hore Cabdullaahi Yuusuf Allaah u naxariiste, aan Suudaan wada xaajood ku galnay. Markaan ku galna marka waxaana wata marka annaga hormood noo ahaa Shariif Xasan, guddoomiyihii baarlamaanka, anaa nabad keenahay meel noo fadhiistow na yiri. Nimankan ayaa anigu way isfahmaynaa, idinku hayga carqaladayna. Saddex maalmood sidii aan meel u fadhinno oo asiga iyo iyagu ay u wada hadlaayeen, ay noo wacdaayeen oo annaga ay diin aayada qur-aana iyo axaadiis noogu wadeen, Shariif Xasanna ownan meesha ay iyagu wadaan ouna geyi karina meel gaaban kaliya uu ka wadi, aan gacanta taagta. Dhibaatayna ku tahay inaan gacanta taagna asiga dhibaatay ku tahay. Gacanta markaan taagta marka gacma dheere wasiirka arrimaha gudaha gacma dheere
ayuu markaa uu siiyo asna gacanta iga daba taagda uu siiyo salaad kanaa ka roona uu siiyo kadib in la siiyo ay naqad horta waxaan idhi aniga markaa waxaan ku dhashay meel la yiraahdo mahaday tuulo miir tuuga la yiraahdo tuuladaas marka madaxweyne maxamed siyaad barra marka miir taqwa u baxshay asagoo tuugada la diiday markaasaan waxaan idhi qur-aanka miir tuugi iyo ka carabta lagu barta horta xay isdhaamaaneen ama hal mar qur-aanka miir tuuga la dhegansahay meeshaasaan aan horta ka bilaabo markaasaan wax iska celin marka qur-aanka miir tuugi markaan u akhriyo walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati aan idhi gacmihiinaad dhibaato ku doonaysiin aan idhi ay waxay yidhaheen sababalmanzuulku saas ma ahan markaasaan waxaan idhi aayaddu exbayer ma aha ee shalay kuway ku soo degtay waaga dul saaranta kuwii shalayaadna u egtihiin idinku doodii markay meeshaas nooga bilaabat ayaa horta waxaan ka daba tagnay in ayna heshiisba la qaado karin ilaan raggan ma raggaana ku jira ma ogtaa raggan oo candhagooyaha oo hadda waaga diriraay oo dagaalku kaliya inuu socdo rabo oo aan nabad soomaaliya u rabin ayaa ku dhex jira marka iyagiyo amar soo baxaa meesha kusoo kala taga bay dhabaan qabasayna ay leeyihin bay dhabaan qabsayna wax yaraa noo dhiman kasoo taga ay leeyihin waxay diideen in heshiis oo laba dhinaca uu dhacyo si wax loo qaybsado ay diideen adiga calaa kulli xaalin sidiiyaa lagu soo kala tegay marka waxaan rabaa diinta inaan ku horumaro oo aan wax yar ka ifiyo cawada idoo culummadu raalli iga naqayso ilaa aniga markaan qur-aanka aan fasirayo yaa ayuha aladiina aamanu taqullaaha kama bilaabo maxaa yeele culummada dhan ah ogol taas culummadu waxay qaarkeed dhihi weyihi wax argagixisada u daranay sheegi weyihi marka busishinkaas inaad qaadata waayo adigu kii kale iyagaa wadeen si ay meelahaas oo ayna iyagu dhihi karin aad adigu dadweynaha u dareensiiso marka mid oo wuxuu ahay abgaalaha wuxuu yidhi amerikow soo aadaaye warniyan uu dalkaaga ma joogtid axaad kala tegaya meeshaas dhaxamaa lagu sheegaaye meeshaan aadan guri u baahnaynood bannaanka iska seexo karto xakaa wadaa soomaaliya anigu waa fiirsho uu yidhi weyla daaqaysa waraabe waarimaysa iga soo wad waayo haddii weylu ay waraabo la daaqayso ilaan wuxuu aragiyey shabaabkiioo lasoo dhaweeyahay oo argagixisadi diinay wadaan la leeyahay wixii uu aragiyey marka wuxuu yidhi kuwaan waraabay la daaqayaan waana dhimaayaan yaanay isugu ag dhiman ha waari mayseenna iga soo wad waayo yidhi anigu waa ka tegaa maxaa yeele weyshaasu in waraabuhu cunaa waa caddahu yidhi waraabuhuna moogta waa argagixisade marka diinka marka la fiiriyo marka aniga marmar waxaan idhaahdaa dadku indhahay taagaane waxaan idhaa islaamku saddex waay islaamka hal waaye ay ku dhahayaan ma ogta saddex waayaan idhaah kuwa waxaa waaye wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina kuwii nebi maxamed la haajiray oo maka ka tegay oo inta baxay uu sayid abuubakar ugu horreeyey kuwii koobaad waayo haajirka u dhaqtan wal ansaarina waxaa waaye kuwii madiine looga tegayo welcome iyaga yidhi oo soo dhaweeyey
laba soomaanka takoori aayad quraana waaye waxaan akhraa ninkii wax ka dhibi wax ka bedeli kara waa sheegi dooyay marka wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina kuwa waaye walansaari kuwi walkamiirina waa kuwi madiine loogu tega waladiina tabacuuhumna annaga waaye taabicu taabic ayaa la yidhaha laakiin annaga iyagiyaan raacsana marka saddexdaas markaan joogno haddii marka waladiina tabacuuhum aan iskula jirno oo la rabo in rasuulkii iyo asxaabtiisii iyo ansaarti la raaco yaa u horeeya waladiina tabacuuhum waaye yaa u horeeya aniga hadda haddaan tirsado adooga sideedaadaan ka hela diin haddaan salaad cali jeella ka bilaabo ilaa fiqiya waagii hore la dhihi jira man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diini ay ku abtirsadaa haddii faqay lagu yiraa oo fiqi lagu yiraa wadaad adigaa ugu horreeyey markay sheekh iyo joogto iyo macalin iyo kuwa damba waay waagii hore fiqiya la dhihi jira meesha marka waxaad ka arkee ninka la yidhaahdo shongolo adoogiisaan saaxiib ahayn oo kubadda jowhar uu ka ciyaari jiriyey ninka madaxda u ahow ahaa marka fu-aadaa asiga la yidhaah shongolo intuu diin ka heliya haddii loo abtiriyo fu-aad shongolo meeshau asagu abtirsigiisa uu fiqi ka helaa amba shiiq ka helaa la arki maa waxaa kuu soo hira cali dheere cali maxamed cali waxaasaa la yidhaha waa aragtay meelu shiikh ka soo gelaa ma aragtay halka u sarreeya waxaa la yidhaah axmed ha u ahaay axmed diiriyaa la yidhaha adoogiisu waa aqaan baajimaal waay wuxuu ku dhashay anaa arki jira waxaan ku arki jira shabeelle markii qallaafee mustaxiil meel u dhexayso oo baar baajimaal la yidhaaho ku dhashay sou fahmi maysi ragannimadooday ku socdaan wax diinihay wataan ma jir nin marka ninkaasoo socdo raggaasoo socdo diin aan wadnaa leh dadki soo dhaweeya ma waalan mase iyagaa waalan dadkaa soo dhaweyhaaya waayo horta dhibaatadu warniyo adigu intaa diin ka keenta goormaa adoogaa diin hela intaad ka soo baratay ma leh fu-aad shongole wuxuu joogi jiray kaniisad oo ku taalo inxoo ahay meesha la yidhaahdo sweden oo fayl ugu jiri jiriyo badar soo uga helo marka ninkii saas ahay oo kaniisad ugu jiri jira fayl inuu inta kaniisadi kusoo fashilmo oo inta dalkaaga yimaado adiga kugu hogaamiyo in adeero caqli miya waxaas ilaahaan idinku dhaarshay waxaas waaye wixii annaga sharafteennaya karaamadeenni meel uga dhacaayo sow la yacmanihin niman isla yacawa leemanihin markaasay diriski kugu diraaya xiriirkii iyagu qaadaa etoobiyay ku duulaya etoobiya markay ku duulaan koox soomaaliyeed oo argagixisaha xidka kasoo gudubtay xiriirkaas adoo ku saameeya iyagaa kaa turjume kenyay gelaya jabuutiay gelaya iyagayaa marka kaa wakiila asaa siyaasadi adiga aa kuu jadwalgareyhaay waxaas marka inaan horta saas u aragnaa la rabaa diinku wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar ninkaad uga horeysa adigu oo adoogaa uga horreeya adigaa ka odaysan inaa helahaan fahamtiinaa la rabo haddii uu adiga marka wax ku fahamsiiyo ou adiga inta ku yimaado warshiiqi horaa tahee aniguna waxbaan soo bartee aan is aragna ku yidha ilaan cilmigu barasho waaye markaas haddau wax ku dheeraado shiikhaas inaad adigu tasdiiqisaa la rabaa oo tiraa shiikh wax bartaa yimiday laakiin asigaa dow dhinac kasoo gala inaad ka ceshataa lagaa rabaa
horta meeshaas waxa waaye arinti diinka wax walbana ogow quraankay kuugu yaaliin ee waxay rabaan inaad waafajisato waxa ku soo hiray qabyaaladii qabyaaladii waa qeexanta iyada nafteeda quraanka qeexa يَا أَيُّهَا النَّاسُ إِنَّا جَعَلْنَاكُمْ مِنْ ذَكَرٍ وَأُنْثَى وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَيْرِ إِلَهِي قَبِيلْ كِي سُوهُرْ مَرَيَنْ شَعْبِقِيَانَ سُوهُرْ وَقَبَائِلَ نَمْبَرْ تُو وَي أَنَّكَ وَحَيْرَوَانْ شَعَبْكَ سُوْمَالِيَدْ إِنَا نَقَنَّا نَلُو دِيدَ محايلة شعب كصومالية تدانا قنون اسكدوا بنا شوكان يالينا أودان يالينا وإشراعينا دولدان نغينا الشعوبنا انت لقتهو أو حال الليه هو قبائل ورنيه هو قبائل أين قارن هورت لما قارن دولدان كهدلينا شعبانا أن أنكو اسكتير سنان وقبائل اللي تعرفوا حالو قد تلقل in gibdhaha lagu doonto la isku garto la taarafu das waxa la rabaa cidda fiican gabadheeda ya abti igeerkaaga u naqaaya abtiya u naqaaya wiilkaaga gabadhe ku haboon waabta soomaalidu tiraahdo هل هي العو عودة هو يدس جريسي أو هي لك عرب يا ويل كاب؟ سو ما مغلينا يدين؟ يا لتعرفوا ذي واي؟ ما هي الأدوة هادو حكوا دونه؟ لتعرفوا يا تكوا دونه؟ نما تقانو قبل إيسا دونه؟ لتعرفوا ذي تقال لقو قلايا؟ إن لقو اللي بينو قبل في عمو هلا أنا لقو تلقى إيجار فيها ساسنا وحال الربا قبيل كإنا نوغانو إنا شعوباً إنا شعب أهان أميدونو وان أنه شعب كصوماليات نغانو وان دولت لسانو آنا لك الربا ماهين أروسك إيا إنا كلبدل لدولت نمدا نالك الربا هذه أروسك إيا دولت نمدا إساقا كاتر ما نحاد كره يا دولت نمدو شعب وغهدو قعما إسخبصدو دولتا إماهي awooda dhale in shacabka Soomaaliyeed hadduu banaan baxo oo uu yiraado in waxaan rabnaa iraadatu shacaba la yiraayida bisaa soo'e ilaahayna idu raali ka yahay marka anaga inaan intaas gara weyno oo intana la ifl duufiyo li taarafuna loo soo hormariyo aayadii dhinac kale laga keeno oo shucuuban la daba mariyo ala raba hadana inaan iska ilaalino qabiilka aan saasu ogaan waxaad ku garee in arintaasu hadii aan anaga ogaano inay la taarafo ay tahay isku aqoonsi iyo wax isdhaafsi iyo wax kala gadasho iyo iib iyo mataqaana in isdhaxmar inay tahay dawladnimo ogow qabiil ma jirtee dawladnimo qabiil ma jirtee hadda anaga inta wash shucuubana la ka gudbiya qabaa'il asa 4.5 nalgee ugu hal ugu raba ma taqa midnimada dhulka in lagu kala dhantaala la raba hadii qabiil walba meel degu inuu subaxda dambe oo dhulku dhumaayo ayaa diida hadda heesta inta heedo oo xoo ahay in dhabuur oo ehday abloga heer inaa tahay sawma og dhaxal awow inaa tahay sawma og isagu inuu ku leeyahay sawma og sawma ah wadaniyadu taas waa anaga marka hadan ogaa weyna ka waran inaan dhulki leena marka waxaan la ka rabaa wadaniyadi markaan meeshaas ugu gudbo labadi kala weydintu saqabiil iyo diinki sida loo kala leeyahayna weydintu say inaan marka
والذين تبعوهم من كادوغا هوريس ادا لغا ربا ان ادوغو اد مانج كريس ادا لغا ربا اونو كوكريد ماري انت اد كتيميد ان اتير ما مسرات كتيميد ما سعودي اد كتيميد انت اد كتيميد حاد صوبرت ماشان انا الشيخ كهاي وهاي دين سوهر مركب ماشان اللي يرادو ودانيادي ودانيادا قران كانت اوغا جرتا متنا نبي موسى واتي فرعون او كسو عرر مركو كسو عرر شعيب ويمد شعيب نويل ملهين لبقي بلودو إري لبقي بلودو تيساو إري إلى عليه ويمد كبليه مركو وحو إري إذنك إن ما حاشأن يقول نوي هو إري حاته يسيني مركا وحان هي إري هذين أنا قدت أو markii kuwan oo eelka shubanaya ay biyaha ka dhirgaankii diban anaga oo masaakiina iska shubana markaas uu inta meel iska fadhiistay oo u shuba asigi waa u shuba wuxuu yiri ana idin shuba markaasay gabdhihi markay ciyaaw tageen ilaa Shucayb ay ciyaaw u tageen ay yiriheen anaga nin xog lahaan soo aragne aabo hanalo ijaaro nin xog leh oo aamin ah wax la ijaarta ugu fiican markaasa inta la wacay nabi mu sallallahu alayhi wa sallam waxa la yiri ihdabna tay hatayn ala an ta'jurani thamaniya hijajin fa in atmamta 10 fa min indik waxa la yiri labadan gibdhoodo teeya inaad mid aan kugu mahriyo oo iriga aad 10 sano amba 8 sano amba 10 sano midood labadaas madlood midood inaan kugu kireesto oo aan gabadhaan ku siiyo irigana ii waraabisa ina shaqeysan rabaa hooyo qala dalika bayni wa baynaka an yamal ajalayn qalaytu fala udwana alayya wallahu ala ma naqulu wakeelu meeshaas markay heshiisay ku gaareen heshiiskii markay ku gaareen wuxuu yiri 8 xijajin haddaad 8 ka dhigtana okay waaye fa in atmamta 10 haddaad 10 ka dhigtana adiga waaye la yiri nabi moos sidiyo lagu kireystay gabadhiya lagu kireystay ogow gabadhu ma sahlane 10 sano inaad iri ilaaliso cid u waraabiso arif fududma markii ay u dhamaatay waaye markaa wadaniyadu falama qalla Muusa ajala wasara bi ahli ma saru aaday ogow ma hin ugu dilay u aadiye wadaniyada waday ogow ee meeshan ilmowa ku dhaliyay inuu joogo xaa u diide waqtigina waa u dhamaada inuu masarti oo fircoon uga soo qararay oo u laabto oo riski oo u galo oo wadaniyad waayo waxaas wada wadaniyadii waday dhex markuu sii maraya marka nabinimadii heliye inii aanastu naaran minha bikhabarin aw jidwati minannaas minannaari la'allakum tasdaluuna wiri meeshaas nala waxaa ka muuqda wiri debi dibkaasaan war idinkaga keena khabar aan keenay ho wiri inta ahlkiisa ka tagi meeshaasa marka la yiri أو إلهي كل الموير إني أنا الله رب العالمين وحد كل هذا الله هو الله اللي يري مركب نبي موسى ماشي أصور نبي نمدي كهلي لكن كودي هو وضني يدا وضع وضني يدي مركب نبي موسى وضع أو فرعون أو جابر أو شلين أو نين أنت كسر دي لك ساق حي إنه مر لبعض أو آدر رب هذا وحصوا وحواي وضني يد مركب wadaniyadu marka waa mid ma taqaana saas iidana diinka ugu xusan oo anaga dhanna la ka rabo wadaniyadi iyo diinki iyo qabiilki mees kula jiraan diin in quraankeena mees kula jiraa anaga marka halkaas culumadu kama bayaanaysay ma ogtaa meel kariya ayu haladiina aamanu taqullaahay leeda marka dagaalku wuxuu rabiyaa aayada dagaalka inaad la aado rabiyaa
sidaas darteed marka waxaan rabaa inaan kala soocno marka oo qabiilka aan iska dhaafno oo annagu aan kuwaas cagacadka oo kuraariya la yiraa ma ogtaa kuraari geed la yiraa haajara kuraariga geed cagaara waaye haddaad saan soo dhahdana waa dhulka xidid ma leh khabiisatin kashajaratin khabiisatin ijtusat man fowqa alardi ma lahaa min qaraarin uu yiri ilaahay isagoo ka waramaa towxiidka iyo kuwan shirkiga wada marka waa mid aan xidid lahayn kuraarigu cali dheer xidid ma leh marka xidid waxaan lahayn sanjow inaad isaga tuurtay bisera marka waxaan diin xidid ku lahayn oo saas inaad isaga tuurta raba waay marka nasiib wanaag ma caawa waxaan rabaa marka walaalaheyow soomaaliyey dowladdii iyo shacabkii kacdoon shacabaa dhacay dowladdiina waa taageerta dowladduna waa cusub tahayo isla markii ku dhawaaqda ilaa ra-iisul wasaarihii uu yidhaahdo anigu jinnaan ku rabaa madaxweynihiina uu yidhaahdo shabaab hal sano isla dhaafi mayno taas weligeer ma dhicin dowladdii maraykankana gacanaan idinku sii haynaa ay tidhaahdo oo adduunka ugu awood badneedood idinku iiga xidogaashan tihiin ma laysla hela saddexdii haddaad caalam ka heshay shacab ka heshay dowladdii ay ogolaatay nuucuu shabaab ku faka kariyo ma jirtaa haddaad fiiriseen haddii aanan annagu aanan la shaqeeyey idinkaa ka dhiman marka idinka jaaliyadihiinna iyo raggiinna soomaaliya mataqaanaa dibadda ka biili jira oo marna abaarta u gurma jiray marna siyaasadda u gurma jiray mar walba mataqaanaa la shinsa jiray inaad afaraysiinaa la rabaa haddaad marka afar ku naqatiin waxay naqee marka sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna duburay naqee argagixisadi dabaday jeedee waana laga adkaada argagixisadi afghanistan iyo laga soo diray meeshay ka timiday u naqee amba waa dhimee marka walaalaheenu waxaan idinka codsaa marka dowladda in la taageero argagixisada mataqaanaa gacan weyn aad ka geysatiin ogow muraalka a wax walba weyn ogow carab waxaa la yidhaa laf male lafna waajibiyahaa la yidhi haddaad argagixisada adoo halkan jooga aad tidhaahdo waa jabeen saasay naqee carabkaas kaagahay u dhimee haddii marka carabkaaga aad laabato ood argagixisadii waa laga adkaaday waana jabtay mahaasaa maanta dagaalku ka socdaa beelhebel waa kacday dhulkeedii waa ka bixisay tii kale waa ka bixisay dowladdii waa guulaysata haddaad inta ka dhahdo argagixisada jabay u tahay waxaa la rabaa marka in ciidamada muraalkooda la dhiso loo tago guddi aad iska qabatiin dowladdii lagu dhiiri geliyo dagaalkii mataqaanaa dhaqaale laga la geesto dhaqaale la bixiyo oo qaaraan aad iska qaadiin ood goobihii tagtiin dagaalku ka socday waxay noqonaysaa marka guul xaqiiqo ah oo murunma doonta oo lagu dhaaro karo kuwaas haddaan ka adkaanana hadda dadka macawisleyda ka cabsaaya oo macawisleyda ilaa ma ogta waxaa jira wax la yidhaahdo war kuwii macawisleyda ahaayo waagii hore mooryaan la dhihi jira amay sidii naqdaan dad qabaa jiree ma ogtaa dowlad goboleedka ayaa hadda mas-uul ka ah waagii hore dowlad goboleed ma qabi jirin annaga marka sistamka dowlad goboleedka oo hadda aan qabno oo dalka nooga dhisan deegaan walba dowlad goboleedkaasaa maarayha asigaa lagula xisaabtama dowladda dhexana waxaa laga rabaa dadkaas inay ciidamada dib ugu celiso oo ay
متقانا أي عيدا كيرا كدرته مركا وحاس أدر كيسين كور دهاية مع وسليدة موريان دهاية وجو وأرجع جحسدي ومدب كلوضت مركا أدي هذا دوما هالسنتين هاد رنتي عوضة وحواي ماشان وحان إسلاهي خبيرين تي أجوك تمركا أنيقا وحان إسلاهي دولد نمذا دادك أقوان تقولها يا فردية سراكيشي يا فردية دادك متغانا دولد دي أدونك أقوينيد كلحن نول أو كمدة أو قرانا يوحا لوبا هيا يا سيستم كان وناقة بدن هو أنو هذا مركان سد حياة طبان ساعدو دان سو سعودي مركان من صوتك إما هاي انت إساقالا يا حشا هاقا كاقادو انت متغانا ان ميلو والببر واغايتو عدكو رقو جي نجرين مسك إناد براتو إسكتنافة إناد أركتاد وحكومة مولي كرتا meeshaan inaad inta ka shaqaysato aad system kan aragto ee aad ku dhixnooshahay ee aad sharciyad ka haysatay aad doorasho ka galeysay aad hadda gabadhii weeyta hadda dhahaysa aniga ee oday idin ka rabta sooma inta marka cod idin ka rabta ogow mudul ninki dhisaa ka weyni marka إذن كواحد أكتهين سيستم كدولي جاو ماشوا جريوات قاني أنا كهذا أنت ألدمير وحالي را إيشو كهرقعته هو صار رقعت معايا لي شهاجة دربيات لهذلة دربيجا كوكينة هذا بابور كاجا صار marka waxa sala rabaa inaad Soomaaliya ka hirgeshi ka hirgelisiin mahayna waa barati kaareysan waa aragteen marka idinka waaya dadka loo baahan yahay Soomaaliya dadka raasumeelka Soomaaliya idinka waay hantida Soomaaliya idinka waay saad isumaleeyeen ma idin idinka waxaad u haysatiin dad inta soo tagay dalki ka soo tagay dal kale migan galaad isu haysatiin Soomaaliya raasumaalka ay leedahay iyo cilmiga ay leedahay idinka waa maxay yeelay Ilaahay quraankiisa wuxuu ku fasiru fil ard fanduru awliya Ilaahay dulka ku socda ee wax soo arka qofku hadoono socan muxuu fahmi kara idinka marka wixii aad fahamteen ilaahay islaam idin ka dhigay adduunka dawladdi ugu weyneed oo reer galbeedkaad la nooshihiin Soomaaliya dadka inay biri xukumaan raba la raba idinka waa dawladnimadu waad aragteen hadda qura isu dhiibay naqata mar walba adiga qeyd kasta ha dhacdo wax kasta ha dhacaano waa la isbedelay hadii la isbedelo hadii aad halkii hadda qabsaday aad hakrato naftaada ay ka jeebanta adiga maama hadii Cali Qaliif soo qaada ma kare Allahuna xariiste oo wuxuu yiri moogtahay anuga abiis wax ka jiido yiri moogtahay marka saas dhii ma kare laakiin waxaan idiin sheegaa dawladnimadii haddaad madaxweyne taagan aad inta la dirirto iyo guuleysan aad dhahdo halkii kuu fadhay adigana biritana ka qaadid aday hadii madaxweyne lagaa dhiga mihi ay fadhidaad ugu imaahe kii aad hakratana waa ku hakraa lugta ku qabaa taayarku inuu gadoomo diida arintaas waa arinta guul darada asal u ah marka walaalahayow waxaan rabaa marka in la ogaado waxaanu hal xabba way waa dawlad Soomaaliyeed kulligeen inaan dhisna maahan oo anagu naqanay qof gaar u naqay male dawlad Soomaaliyeed adgaar u naqa karta ma jirto
كلنا نقينا مركن نينك ماشي جوجا أن لا شقينه دولة أن تاجرنا كدي بنا كي قب صدا أن تاجرنا ون مني ده إما هي مركن هذه هذا دوما سنتين الدرالي جا هذا وايد نكون ديري والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحدوره ما يقدر عن مضيين أول سيشير كريم كمان.